إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وعلمنا من لدنك علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ألهمنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبد الله ورسوله، خير من بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. أيها الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى قرآن كي سوح وشيذيا أمته هراء وأمدان أمة المحمد كأكه الرئيسي أي سود جي إن أي إسكو خلافين دين تودي وأي كوكرا عرين أي كوكرا تجين وحا إلهي نوغدق يا سبحانه وتعالى إن أنكوا سوكا لنقنه وهو إلهي نفر يا سبحانه وتعالى إن أنحرقي سقب سنة أنقوضا وهو إلهي نوغدق أمدها جد كودي ما دام تهي وقت آخر زمن الوجره والدنيا دماشة ذي أي دواتي نبي إننا عليه الصلاة والسلام أصغرنا الأجوبة وكتل مامي الدنيا دماشة ذي يساعد قمتان كذا هي أسجسوا بحنتي سبا إن لبدا فراد فرت ماركتي سبا أبدا الليلة هذي مدى وسطدع انتصاص وقفتي إنه يرى النبي عليه الصلاة والسلام: بعثت أنا وساعتك هاتين، ساعة قيامة إيو أنيقة لبضع فراد أنه إسكوا آيان لرئي اللي سوى بحييب يرى النبي عليه الصلاة والسلام ما دام آخر زمن أيتهي فساد الدين كان أؤاد أبطي وحيالها دتك أيمان تكمر قيان أي أقوة انتهي أدو يده حوضا قفك هدي من شاب بايو. أما حوغا أما أردتي شقاء وايو أما أي الدنيا ذو سبح ذاك وإذا آت باسم رجنية لكن وحوال بوحا كدرا دين تفساد كذا أي وحوال بكدرا رسول كيننا عليه الصلاة والسلام إن بدن أيو كهضلي دين تفساد كذا دباتضا أي لا بهي إن بدن أيو كهضلي آخر زمن كنا إن أسيد لن يهيب شاغي رسولك عليه الصلاة والسلام وحكم ذاها أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام وأغهد لي أرنتها أيضاها وقيامها في الندى ذي ساعد قيامة في تمتة أي لا إمان يسوى كسوه الرئيس وأغهد لي حديث سعيد أبي سعيد منك الليلة وكورنا يا رضي الله عنه وحوير رسولك عليه الصلاة والسلام: يوشك أن يكون خير مال المسلم غنما يتبع بها شعف الجبال ومواضع القدر يفر بدينه من الفتن. حديث كان إمام البخاري أي بحنيه وحو يري وحال لغي يا باي ودو دهي إن أول نقضه ننك مسلم كأمال كيسا كان وخير بدن أري وقول الله رعقا عيو وكد أقصان أيو ولا آديو بورها بلدو ده يمالها روبك أيو كد وادياش أهوستو ده أسبوع الدين تيسا فدنا كلا عرريو إن أرمها سو كلا أي دعام أي سورة قلة مدى أسنا وحاو نبي روسو قاضي عليه الصلاة والسلام إن أي جري دونت فتنة الدين إن أي جري دونت. حديث كلا أبي هريرة ونبي كورنا يا رضي الله تعالى عنه
waxaa rasuulku uu ku yidhi baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim yusbixu rajulu mu'minan wayumsii kaafira wayumsii mu'minan wayusbixu kaafira yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha wanaagsan u degdega fidnooyin intaynan dhicin ka hor, fidnooyinkaasoo sida habeenka mugdiga ah oo gabalgabal laga dhigay oo kale usoo daadan doono. Qofku wuxuu waagu u baryayaa isagoo mu'min ah waxay qoraxda u dhacaysaa isagoo kaafir ah, waxay qoraxda u dhacaysaa isagoo mu'min ah wuxuu waagu u baryayaa isagoo kaafir ah diintiisa ayuu wuxuu ku iibsan doonaa qofku xoogaa yaroo adduunya ah ayuu diintiisii ku bedel qaadan doonaa. Fidnada waqtiga ay imaanayso intaan la gaarin ka hor camal wanaagsan u degdega. Marka waxa weeye xadiidkana waxaa bixinayo imaamu axmed iyo imaamu muslim iyo tirmidi ayaa isla bixinayo. Arinta iyada waxay tusaale u tahay waqtiyada aakhiru zamanka ah in fidnada diinta ay soo badan doonto, oo dad badan oo mara diineed huwan oo sheeganaya in ay diinta maaragtay iyagu gargaar u yihiin oo iyagu ay diinta maaragtay ay badbaadinayaan, haddana inay diinta minji xaabin doonaan oo adduunye iyo diin isku meel ma galaan. Waxa weeye adduunyadu waa gooni, waa waxa nooloshaan iyo ku saabsan, diintuna waa wixii adduun iyo aakharaba qofka wanaagiisa ahaan lahaa weeye. Marka in adduunyadii iyo diinkii la isku qaso oo qof walba uu yidhaahdo anigaa diin leh wax iga fiicanna ma jiraan, waqti fidnada ay imaan doonta ayaa jiri doono. waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ay soo degtay aayadda ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yaburukum man dalla ida ihtadaytum, aayadda marka ay soo degtay oo ilaahay uu leeyahay naftiina un laasima sidii aada u toosin lahaydeen ood u hagaajin lahaydeen ood u badbaadin lahaydeen, idan ma dhibaya qofkii dhumo haddii idinku aada hanuuntaan, ayaa waxaa la su-aalay ninka la yidhaahdo abi umaya ashacbaani. ayaa waxaa la weydiiyey iyo wuxuu weydiiyey nin la yidhaah abaa saclaba, wuxuu yidhi aayaddan bal ka waran. markaasuu wuxuu yidhi amaa wallaahi laqad sa'altu canha khabiiran, nin xogaal u ah ayaan aayaddan anigu ka su-aalay. sa'altu canha rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii ayaan su-aalay. wuxuu yidhi marka rasuulku iigu jawaabay i'tamiruu bilmacruuf wantahuu can ilmunkar xataa idaa ra'aytum shuxan mutaaca wahawan muttabaca wadunya mu'tharatan can ilaakhira waicjaaba kulli dii ra'yin bira'yih facalayka binafsik wadac canka amra alcawaam faina min waraa'ikum ayaaman alsabru fiihinna kalqabdi cala aljamr lilcaamili fiihinna mithlu ajri 50 rajulan yacmaluuna mithla camalikum. wuxuu yidhihuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam macruufka fard isfara, munkarkana iska reeba, ilaa laga gaaro intaad ka aragtaan bakhaylnimo la adeecayo iyo hawo la raacayo iyo adduun iyo aakhare inta laisbarbar dhigo, adduunyada la qaadanayo aakhare meesha looga tegayo, iyo qof walba ra'yigiisa inuu isagu la yaabo uu isyidhaahdo adiga wax kaa ra'yi fiicanba ma jiraan, waqtigaa intii laga gaarayo munkarkana iska reeba, macruufkana isfara. haddii waqtigaa la gaaro oo sida aada aragtaan qof walba naftiisa siduu ku badbaadin lahaa ha laasimo adigu naftaada ku dadaal sidaad ku baxsan lahayd. wuu iska daa buu yidhi dadka cawaamta amarkooda, maxaa yeelay idinka waxaa gadaashiina jiro idanka daba imaan doono, ayaamo ayaa idanka daba imaan doono, sabarka iyaga dhexdooda la sabrayo uu la mid yahay sida qofka dhimbil naara gacanta ku qabsaday oo kale. ninka camal wanaagsan baan samayn yidhaahda ayaamaha dhexdoodana wuxuu yeelan doonaa buu yidhi 50 nin ajarkood ayuu yeelan doonaa oo camalkiina oo kale camal faleen. marka waxa weeye si arrimaha laga sheekaynayo dhan waa waqtiga qiyaamuhu uu soo dhawaado iyo dadku inay maaragtay fasaad diin oo badan inuu imaan doono, in dhibaatadu ay badan doonto ayuu nabigu intaa ku tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam. waxaad ogtihiin marka hadda waqtigan la joogo in dhibaatooyin aada iyo aada u badan inay jiraan. annagu haddii aan soomaaliya nahay waddo ayaan soo hayn jirnay
diintan wada ayaynu u soo gaartay, wadadii ayada ahayd. Maanta waxaa jirta in laga daba yimid oo la leeyahay wadadii aad hayseen waxba kama jiraan, ummaddii badankoodna in aynan aqoon diintii aan loolahayn. Markaa qofkii uuba walaac iyo shaki iyo waswaas uu ku dhaco oo uuba u qaataba wixii uu hayay oo dhanba inaynan diin ahayn, ee waxyaalaha hadda la wada in ay maaragtay fiican yihiin inuu u qaato. Sidaa aawadeed ayaan waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan halkan idinkugu soo gudbinno, bal annagu abtirkii iyo sanadkii aan diinta ku qaadanay iyo siduu maaragtay dhab u yahay oo meel sugan oo aan laga maaragtay laga hadli karaynin uu ugu sugan yahay, inaan bal halkan wax idinkugu soo qaadno ayaan jecelnahay insha allahu tacaala. Sidaad ogsoon tihiin, annagu diintan islaamka waxayna soo gaartay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maka almukarama isagoo joogo oo aanan weli madiina almunawara aadin, ayaa waxaa jirtay dhibaato badan in asxaabta ay lasoo gudboonaatay oo gaaladii iyo mushrikiintii halkaa joogeen asxaabtii yaraydoo nabiga raacday inay aad iyo aad u dhibeen oo ay maaragtay dhibaato badan u geysteen. Asxaabtii markii halkaa aad loogu dhibay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku siiyey asxaabtii in ay qofkii carari karo oo haajiri karo dhulkan xabashida in uu u haajiro oo uu cararo. Dad badan ayaa kasoo tegay marka makal mukarama, wixii dhaqaaqi karay ayaa soo baxay. asxaabta waxaa hogaaminayay jacfar binu abi taalib, 5 sano keliya ayuu markaa rasuul yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. waxay soo aadeen dhinacan ardul xabasha ayay soo aadeen, waxay kasoo degeen meesha la yiraahdo zaylac, meesha la yiraahdo ayay kasoo degeen. asxaabta waxay imaadeen magaalada berbere la yiraahdo, halkaa ayay itoobiya uga gudbeen. waxay saldhig markii dambe ka dhigteen magaaladii waagii hore la dhihi jiray adari baa la dhihi jiray waagii hore, markaan dambena harar baa loo bixiyey. magaalada ayaa asxaabta saldhigooda ahayd. waxaa halkaas ku dhintay zayd ninkii la oran jiray oo gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sawjeeyey, oo inaba ilaahay uu qur-aanka uu ku yiri falamaa qabaa zaydun minha wataran zawajnaakaha. zaydkaas gabadhaa nabiga lagu sawjeeyey oo imin fawqi 7 samaawaad uu ilaahay kaga sawjeeyey, nabiguna uu qabiltu nikaaxaha yiri isagoo madiina almunawara joogo. gabadhaa markaa waxay joogtay magaalada harar bay joogtay, ninkii ka dhintay halkaasaaba lagu duugay, meeshaasuu ku dhintay ku duugan yahay. waqtigaas ayay diinta islaamka annagu waddankeena soo gaartay. waxaan diinta islaamka haysanaa 1425, diintuna waxayba jirtaa 1430 sano. 5 sano keliya diinta soo gaarideeda annagu ay naga horeysay, kumana aanan islaamin. haddii soomaaliya aan nahay annagu seef kumaanan islaamin, bawcan ayaan ku islaamnay. waqtigaas waqtigaasayna soo gaartay, waxayna nagu soo gaartay 4 wado oo waaweyn oo aada iyo aada u qurux badan oo fiicnaan badan oo wax la heli kara aan ahayn ayay diintu nagu soo gaartay. 4 wado oo ay diintu nagu soo gaartay waxaa ma aragtay ka mid ah dhanka madhabta, markii aan soo qaadno annaga madaahibta islaamku isku waafaqsan yahay, waxaa ugu maaragtay xoog badan 4 madhabood oo islaamku isku raacay. madaahibtu waa badnaayeen, laakiin 4taasaa mutafaq lagu yahay oo islaamku isku raacay. 4 madhabood oo islaamku isku raaco, madhabta abi xaniifa, imaamka abi xaniifa la yiraahdo, iyo imaamu maalik madhabtiisa, imaamu shaafici, imaamu axmed ibnu xambal, 4 madhabood baa laisku raacsan yahay. madhabta marka annaga waddankeena soo gaartay oo annagu aan ku cibaadaysano dadkana la baro waa madhabta imaamu shaafici weeye, radi allahu canhu wa ardaah. marka madhabta imaamu shaafici ayaa marka waxaan rabnaa iyo 3 wado oo kale oo aan idiin sheegi doono in aan kulligood u abtirino oo abtir aan u yeelno. sababtu waxay tahay qofku haddii uu abtirsan la yiraahdo, aabbaha ku abtirsa haddii la yiraahdo, haddii uu abtirsan waayo oo aabbihiis iyo awowgiis iyo uu garan waayo, waxaa la yiraahdaa wecel baa tahay, waa wecel nasab. intuu dhib yeelan karaa wecel nasab, intee dhib yeelan karaa? dhibkiisu waxa weeye inuu asagu cibaadaysan waayo oo sidaa uu naar ku galo. haddii wecel qofku uu yahay, soomaalidu waxay ku mahmaadaa wecel 7 facna ee janno ma galo, waa beentood
weelka waxa weeye asagu dambi ma gelin, waxa weeye waxa dambiga galay waa labadii iska dhashay weeye, labada ayaa dambiga iska leh. asagu haddii uu cibaadaysto oo uu toosnaado, waxa weeye jannadii ilaahay waa gelayaa haddii asagu uu qalloocdo moogii. laakiin qofku hadduu mar diinta islaamka oo asagu uu haystay ku abtirsa inta la yidhaahdo uu waxba ka garan waayo abtirkiisii uu meel geyn waayo, wuxuu noqonayaa wecel diimeed buu noqonayaa. marka a'imadaas annagu diinta aan ka qaadanay oo waddadooda aan diinta ku qaadanay, annagu waxa weeye a'ima sugan oo meel abtirkooda uu meel gelayo weeye, oo sanad leh fiican oo la og yahay oo diinta islaamku ay caddaysay weeyaan. abtirka isaga ana diinta ayuu ka mid yahay, oo qofka in diinta uu ku abtirsado isnaadkaas abtir baa la yidhahdaa diintuu ka mid yahay, sida imaamu muslimba uu ku caddaynayo kitaabkiisa saxiixu muslim uu ku yidhi alisnaadu min addiin lowla alisnaad laqaala man shaaa maa shaa. abtirku wuxuu ka mid yahay diinta oo diinta lagu abtirsado. haddii uusan sanad jirin oo abtir uusan jirin diimeed, nin walba wuxuu rabo iska dhihi lahaa, nin walba wuxuu rabo inta iska sheegaa waayahay la dhihi lahaa, laakiin abtirka ayaa lagu kala harayaa. marka imaamkeenna weyne imaamu shaafici radiallahu canhu arbaa oo madhabta annaga aan ka qaadanay, waxa weeye abtirkiisa markaan idiin soo koobo, imaamu shaafici wuxuu kasoo qaatay imaamu maalik ninka la yidhaahdo, imaamu maalikna wuxuu kasoo qaatay naafac, imaamu naafac ninka la yidhaahdo, naafacna wuxuu kasoo qaatay cabdullaahi ibnu cumar can rasuulillaahi muxamed sala allahu calayhi wasalam. abtirkiisa halkaasuu rasuulka ka gelayaa imaamu shaafici radiallahu canhu arbaa. markaan wax yar marka dib ugu noqdo, waxaad arki doontaan dad idan oranayo imaamu shaafici in la raaco oo wax laga qaato ma ilaahay baa sheegay mise rasuulkaa sheegay. waxaan leenahay haa, ilaahay baa sheegay, rasuulkana wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay oo uu nagu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta oo ilaahay rumeeyeyow, atiicu llaha ilaahay taladiisa qaata oo yeela, wa atiicu rasuul rasuulka adeeca, wa uli lamri minkum kuwa ulilamriga ahoo idinka idan ka mid ana taladooda yeela. atiicu llaha waad garatay, wa atiicu rasuulna waad garatay, wa uli lamri minkum maxay yihiin? waxaa fasiray ulilamrigaas asxaab badan baa fasirtay oo asxaabu rasuulillahi ka mid ah, laakiin raggii fasiray waxaa ku jiray oo ka mid ah cabdullaahi ibnu cabaas xabru haadihi lumma wabnu cami rasuul, ninkaa ayaa ka mid a dadkii fasiray, wuxuuna ku fasiray ulilamrigaas hum ahlu lcilmi waalfiqhi. ulilamriga waxaa la yidhaha dadka ahlu cilmiga ah oo ahlu fiqhiga ah. yaa oran kara marka imaamu shaafici ahlu cilmina ma ahin ahlu fiqhina ma ahin? ma jira, wax oran kara ma jira. hayhaad, ibnu kathiir imaamka la yidhaahdo wuxuu yidhi markuu ka hadlayay aayaddan, wuxuu soo qaatay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo mutafaqa ahaa, oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi man ataacanii faqad ataaca allah waman casaanii faqad casa allah, man ataaca amiirii faqad ataacanii waman casaa amiirii faqad casaanii. muttafaqun fii sixati, xadiidkaas ayuu soo qaaday imaamka ibnu kathiir la yidhaahdo. markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka aniga iyo adeeca nin ilaahay adeecay buu la mid yahay, ninka aniga iyo caasiyana nin ilaahay caasiyey buu la mid yahay, ninka aniga amiirkayga adeeco nin aniga iyo adeecay buu la mid yahay, ninka amiirkayga caasiyana nin aniga iyo caasiyey buu la mid yahay. markuu xadiidkaas soo qaaday ka bacdi ayuu imaamka ibnu kathiir la yidhaah wuxuu yidhi fa haadihi awaamiru bitaacati alculamaa waalumaraa, waxa weeye xadiidka iyo aayaddaba awaamirta ku sugan waxay tahay amar la is-amrayo culimada in la adeeco, dadka umaradana in la adeeco, amar la is-amrayo weeye. aayad kale ilaahay wuxuu ku yidhi walow ruduuhu ila arasuul wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, haddii ay u celin lahaayeen hadalka kan rasuulka ay u celin lahaayeen ama dadka ulilamriga ah hadday u celin lahaayeen, waxaa ogaan lahaa dadka maaragtay hadalka in wax lagala baxa heli karo oo cilmigaa ilaahay siiyey ayaa wax kala bixi lahaayo, ogaan lahaayo hadalka khayaanadiisa iyo beentiisa ama runtiisa dadkaasaa kale ogaan lahaa. ulilamriga iyadana sidoo kaley ku fasireen cabdullaahi ibnu cabaas iyo asxaabtii kale oo ka dambeysayba.
culamaa ulusuuliyiin, nimanka la yidhaahdo waxay isku waafaqeen ninka mujtahid mutlaq ah darajada la yidhaahda aanan gaarin in waajib ay ku tahay in dadka mujtahidiinta uu ku daydo. Waxay ku oran doonaan dadkan hadda aan sheegayno bidcada ah, waxay oran doonaan imaamu lbukhaari ee kitaabkiisa bukhaari, bukhaari baan anagu akhrisanayaa, muslim baan akhrisanayaa, xadiidka iyo qur-aankaan akhrisanayaa anagu ma rabo, imaamu shaafici iyo nin hadalkii ma rabo ayay ku oran doonaan. waxaynan aqoon u lahayn run ahaantii in imaamu shaafici uu yahay a'imada ay sheegayaan ee kutubta iyagu leh in ay xertiisi yihiin imaamu shaafici, bukhaari iyo muslim iyo abi daawuud iyo kulli inay imaamu shaafici xertiisa yihiin ayaynan ogeyn. marka waxa weeye imaamu bukhaari iyo imaamu muslim iyo imaamu abi daawuud iyo umahaatu sita oo dhan waa imaamu bukhaari xertiisa biwaasita weliba, ilaan imaamu shaafici laba nin ayaa wax ka qaaday oo wax ka warisay. imaamka la yidhaaha rabiic lmuraadi iyo axmed ibnu xambal ayaa wax ka wariyeen. axmed ibnu xambal waxaa wax ka qaatay saddexda imaam oo waaweyn oo ahlu xadiidka, imaamu bukhaari, imaamu muslim iyo imaamu abi daawuud, saddexda ayaa wax ka qaadatay. imaamka kaloo rabiic lmuraadi la yidhaahdana isagana saddexda kale ayaa ka qaadatay, tirmidi iyo nisaa'i iyo ibnu maajah, saddexda ayaa isagana wax ka qaatay. marka imaamu shaafici xertiisa weeye nimanka, sidaa darteed waxaa fadligiisa qiray imaamu shaafici radiallahu canhu waardaa. imaamu bukhaari sheekhiisa ayaa fadligiisa qiray, wuxuu yidhi markuu ka hadlayay lowla shaafici maa carafnaa fiqh alxadiid, haddii imaamu shaafici uusan ahayn xadiidkaba macnihiisa ma aanan fahmnayn buu yidhi imaamu bukhaari sheekhiisi. imaamka kaloo la yidhaah zacfaraani oo culammada mashaayikhdooda ka mid ah wuxuu yidhi isagana asxaabu lxadiidi atfaalun cala shaafici fataxa lahum laqfaal, asxaabu lxadiidka dadka ah waa caruur markii imaamu shaafici loo fiiriyo, isaga ayaa qufuladaba ka furay. imaamka la yidhaah muxamed ibnu xasan ashaybaani isagana wuxuu yidhi asxaabu lxadiidka haddii ay hadlaan maalin waxay ku hadlahayaan imaamu shaafici carabkiisa ayay ku hadlayaan, ma hadli karaan haddii kale. imaamu bukhaari kitaabkiisa bukhaari dhexdiisa baabka la yidhaah wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, aayadda uu ka hadlayay ayuu wuxuu yidhi waxa uu faraya nabiga calayhi salaatu wasalaam jamaacada in la laasimo nabiga uu farayo waa dadka ehlu cilmiga ah, imaamu shaaficina ehlu cilmiga ayuu ka mid yahay. waxaa kaluu yidhi imaamka saxiixu muslim, imaamu muslim saxiixiisa saxiixu muslim ah muqadamadiisa ayuu wuxuu ku yidhi wallaahu lmustacaanu calaa dafci man khaalafa madhaba alculamaa, ilaahay ayaan uga kaalmo dalbaynaa reebidda ninka khilaafay madhabta culummada. culummada madhabtooda marka iyo dadka mashaayikhdooda waaweyn wadadooda in la qaado ninki diido ilaahay baan uga kaalmo dalbaynaa buu yidhi ninkaa inuu naga qabto. marka waxa weeye imaamu shaafici sidaas ayuu ahaa, culummadaas waaweyn ayaa sidaa fadligiisa u qiray. marka waxa weeye nin wadadiisa la qaato oo la qaadan karo la mari karo laguna nabadgelayo weeye wadadiisa, waa marka ninka aan ka qaadanay annagu madhabta aan ka qaadanay weeye oo wadadiisa aan ku qaadanay xadiidka iyo qur-aanka fasirkooda wadadiisa aan ku qaadanay. dhinaca caqiidada annaga waxaa noogu sheekha imaamka la yidhaahdo abulxasan alashcari, abulxasan alashcari wuxuu ka mid yahay culummadaas waaweyn oo hadda aan sheegaynay oo kale ayuu isagana ka mid yahay. imaamu shaafici iyo kulligood waxa weeye waxay ku jiraan waa salafu saalax weeye, salafu saalax bay kulligood ka mid yihiin. marka weliba quruuntii ugu khayrka badnayd oo khayrulquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, quruuntaas ayay ku jiraan. marka imaamka caqiidada aan ka qaadanay, caqiidooyinka maanta isbaraanbaraya waa fara badan yihiin, waxayna u badan yihiin caqiido kulli wada qalloocan oo aan la ogolayn bay u wada badan yihiin. marka caqiidada saliimka ah ee la og yahay ee culammadii islaamka oo dhanna ay raacsan yihiin waa caqiidada tan imaamka abulxasan alashcari la yidhaah caqiidadiisa. imaamkaas magiciisa waxaa la yidhaah caliy ibni ismaaciil ibni isxaaq ibni saalim ibni muusa ibni bilaal ibni abi burda ibni abi muusa alashcari saaxibu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. sidaa weeye abtirkiisa xagga nasabka ah oo wuxuu ku abtirsanayaa abi muusa alashcari oo rasuulka saaxiibkiisa calayhi salaatu wasalaam. wuxuu marka kasoo qaatay isagu mujadidkii qarnigii saddexaad ee la oran jiray ibnu surayj,
أيو كسو قاطي عن الأنماطي عن الربيع عن الشافعي عن مسلم ابن خالد الزنجي عن ابن جريج عن ابن عطاء عن ابن عباس عن رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم حلقة أيو مركة كجل يا سجن رسولك عليه الصلاة والسلام وسنة كيسية أبتر كيسو واسداس الشيخ اللي إلى هذا عز الدين بن عبد السلام ويكون مغعابان علماء السلطان العلماء يكون مغعابان أيا كهر لي إمام كاس أبو الحسن الأشعري اللي إلى هذا عقيدة ديسة وحوير إن عقيدته أشعري بكجه عقيدة ديسة اجتمع عليها الشافعية والمالكية والحنفية وفضلاء الحنابلة وحاكو كل ما يجري أو كل أنسان شافعية أصحاب الشافعي أولا أصحاب مالكية حنفية يا فضلاء الحنابلة أيا كوكورا سنبو إلى عقيدة أبو الحسن الأشعري نيكا ليران علماء أدى عن دين شيخ يورم كل ود وحي كم دين سلف الصالح بي كم دين علماء المذاهب هي علماء الأشعرية كل ود وحي كم دين سلف الصالح بي كم دين مركا وحاد أن أركي دونتا إن من كان مارتي بدعاء أي أوران دونان كتاب كادو عدكو أركي دونتا فتح المجيد كأيو بحيان وكتاب التوحيد أيو يقانان وعدكو أركي دونتا أشعرية نمن كان ليرا هذا قالا وي صحفظا لحاد مكات سوركتو هذا نوع عدكو أركي إسا صحفظا التضباط مكات سورك ديسو رواه البيهقي رواه الحاكم رواه أبو النعيم رواه ابن عساكر قال العسقلاني قال ابن الأثير قال النواوي سيدا صدكو أركي دونتا كل العلماء وطيرنا يا ولا أشعرية هذا نوع عليا أشعرية قالا وي أيدكو أركي إسا معناها إن أي مارت عقيدوين كإسبران بريان والدين تمارت إلا خلد أيه أيام ماشى سأتك جرنا يسا وتك أركيسا إمام البيهقي وأبو الشيخ يسا أبو الحسن الأشعري كتاب كيسا سنن كيسا أيو عكوي للشيخ إذا أبو الحسن الأشعري هو الحاوي للعلوم علوم الدين تأرض منك قاضي وي وأشار به رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سيظهر إن صوب بحضاننا ملقى إشارة بويري وأنه يدفع أهل البدع ذلك أهل البدع ده إنه غير دوننا نبيغ أي إشاري بوير مركا ننك يري رواه البيهقي انت مارك تيري كالو أي أشعري وهماشا كعبان يسو إن ننك أننا خلط قصعد أوي هاي وها أفعنا اللي دينو يرادو رواه أبو جهل با أفعنا اللي محايا لينو يرادو رواه البيهقي إنو يرادو ونمنك أشعري دو علماء دي ووين دو أشعري دي دو صوتري وهدنا أو مارك تي وحلان كورينا يا يرادو ووح خلط أوي وهاي آخرنا ينادى كتابك اللي بلوغ المرام وهاي اسكاله حافظ كابن حجر العسقلاني باسكاله واشعري او وصوفي وشافعي مذهب تيزة رياض الصالحين باخرنا يعني امام النووي باسكاله وشافعي وصوفي صاحب بستان العارفين رسالة الصوفي انك اسكاله وهي وهلا اخرنا يا ودر كيسا واخرنا يعني من كان بالعدا كتاب عمدة الاحكام ليراد ايغا اسلهيسين ايو وهاي اسكاله حافظ كليراد ابي عبد الله المقدسي وتلميذ شيخ عبد القادر الجيلاني وينك اسغا مركا وحيالها صدن oo dhibaato ah ayaa iska jiro oo maaragtay culimadii inta maaragtay lagu been abuurto oo la gaareysiiyo hadana waxaan ka warineyna la oranayo ayaa maaragtay muuqanayo marka sida la ogsoon yahay firqatu naajiya firqada naajiyada ah oo maaragtay nabad galeyso waxa weeye firqatu ahli sunna wal jamaa waxaana ku cadeynayo bidcada usuusheedu waxa weeye lix ayay culimadu ku tilmaameen inay tahay lix usuusha bidcada ay kasoo aasaasatay kasoo baxdo waxaa arkaysaa dadka kuwa bidcada waxaan tirinaynaa bay yiraahdeen bidcada nabigu uu tilmaamay nabigu xadiidkii uu ku yiri yuhuud waxay u kala baxday 17 firqo kulligood maar bay galayaan ilaa mid moogi iyo nasaarna waxay u kala baxday 27 firqo kulligood maar bay gali mid moogi ummadaydana waxay u kala bixi doontaa 37 firqo kulligood maar bay galayaan إلا مد مؤغية تضباطن إيا اللبادة فرقو والنار بيقرأ يا نبقى أويري أيان ترين يا أبا مديري بركاس يوحو يري فرقه شافعية فرقه حنفية فرقه مالكية فرقه حنبلية فرقه قادرية تن أحمدية وحاسو اسكدر دري وأوتري مركا وحاسو كليتا ووح باطلوها أنجرين أو أنسالي يرهاد لهين معناها بدعوين كبدعبة أصوشة واللح سيدا علمات أي شيئا اللح دا وحوية nimankii u horeeyay oo qadariya iyo khawaarij iyo jabriya iyo kuwa la yiraahdo mu'tazila iyo murji'a iyo kuwaas ayay ahaayeen usuulul bid'a lixdaasay ku sheegeen culimadu
lixdaa marka usuuru bilcada la yidhaahdo oo min laba iyo toban lagu dhuftay toddobaatan iyo laba sidaasay ku noqonayaan, waxaana la fiirinayaa bidca kasta waxay leedahay tilmaan iyo hadaf iyo mabda gooni ahay lahayd oo lagu yaqaano mabdaaas iyo hadafkaas iyo qaabkaasoo dhan wixii lagu arko bidcadaasaa la waafajinayaa. maantana kuwa jooga waad arkaysaan in bidcadii khawaarijta iyo muctazilada iyo balaayadaasoo dhan in fikrigoodii iyo shanigoodii iyo nidaamkoodii inay wataan waa muuqanaysaa oo waa la arkayaa. marka inay tahay firqatu naajiya, firqatu ahli sunna waljamaaca, taas ayaa muuqanaysa oo cad, ninkii maaragtay iska indhasaabay iyo ninkii kaleba. ninkaa la yidhaahdo marka imaamka abulxasan alashcari la yidhaahdo, waa isagana imaamka xagga caqiidada aan ka qaadanay weeye. sanadka xagga suufiyada annagu waxaan qaadanay dariiqan suufiyada la yidhaahdo turuqu suufiya, laba dariiqo oo waaweyn ba annaguna soo gaartay. dariiqada la yidhaahda qaadiriyada oo ku abtirsato imaamka la yidhaahda sheekh cabdulqaadir jiilaani radi allahu canhu wardaah, ee ahlubeytka rasuulka kamid ahaa, dariiqadiisa oo laba qaybood u kala baxdo, dariiqada uweysiyada iyo tanziiliciyada, iyo dariiqadan axmadiyada la yidhaahdo oo ku abtirsata iyadana sayid axmed ibni idriis, sayid axmed ibni idriis ayay iyadana ku abtirsataa. dariiqadaas oo iyadana laba qaybood u kala baxdo, dariiqada rashiidiyada la yidhaahdo iyo dariiqada raxmaaniyada la yidhaahdo, labada qaybood bay iyadana u kala baxda. waa wax macruuf ahoo la yaqaano weeye. dariiqooyin labadaa dariiqo waxay ku abtirsadaan abulqaasim aljunaydi sheekha la yidhaahdo ayay ku abtirsadaan labadoodaba. sheekhaas markii aan marka sanadkiisa iyo xagga diinta aan fiirino, waxa weeye xagga fiqhiga wuxuu ka qaatay tafaqaha calaa yadi thawri, thawri ninkii la dhihi jiray oo tilmiidka talaamiida imaamu shaafici kamid ahaa ayuu maaragtay ka qaatay xagga fiqhiga. xagga suufiyadana wuxuu ka qaatay sheekha la yidhaahdo siru saqati, wuxuu ka soo qaaday macruufu lkarkhi, daawuud utaayi, xabiibu lcajami, xasan lbasri, caliy bni abi taalib karam allahu wajha ayay kasoo qaadeen. dariiqa marka oo sidaas ah oo rasuulka asna caliyu ibn abi taalibna wuxuu kasoo qaaday radi allahu canhu arba, rasuulka ayuu asna kasoo qaatay caliy ibn abi taalib. marka sidaas ayay ahaayeen oo sanadkaas suufiyada isagana sidaas dariiqada suufi ee duruqu suufiya leh iyadan abtirkaa leh ayaan anagu qaadanay, oo wadooyinkii afarta ahaa oo aan ku qaadanay ayay kamid tahay. marka cilmigan la yidhaahdo tasawufka la yidhaahdo waa cilmi qadiim ah oo hadda aan maaragtay waqti dhow iyo culuumtii la keenay aan ahayn. tasawufkaas tacriif ahaan waxaa tacriifiyey imaamkaas hadda aan idiin sheegayo abulqaasim aljunaydi la yidhaahdo, sayidu daa'ifa cilman wa camalan, daa'ifada suufiyada la yidhaahdo cilmi iyo camalba ninka ugu madaxda ahaa weeye raximahu llahu tacaala. wuxuuna ku sheegay cilmigaas in uu yahay cilmiga isaga tacriiftiisu khuluq kasta oo sani ah oo fiican oo lagu dhaqmo iyo khuluq kasta oo xun oo laga tago inay tacriiftiisu sidaa tahay. wuxuuna kusoo qaaday kitaabka la yidhaahdo nasratu nabawiya lisheekh mustafa almadani, saxfadiisa labaatan ashaadali, isagana wuxuu yidhi waxa weeye nafta oo maaragtay lagu layliyo cubuudiyada ilaah iyo addoonnimada lagu layliyo weeye, iyo celinta nafta loo celiyo axkaamta rabbi loo celiyo ayaa lagu jeedaa buu yidhi cilmiga la sheegayo. wuxuu kusoo qaaday isagana kitaabka la yidhaahdo nuuru taxqiiq oo ninka la yidhaahdo xaamid shaqari uu leeyahay, saxfadiisa 93. xaafid zakariya alansaari ayaa isagana ka tacriifiyey kamid ah, wuxuu yidhi cilmigaas waa cilmi lagu garanayo nufuusta nadiifintooda iyo saafiyeelidooda iyo akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaajinteeda iyo daahir iyo baatin, in maaragtay la hagaajiyo nafta daahirkeeda iyo baatinkeeda oo sacaado abadiya siday ku gaari lahayd lagu maamiro. wuxuu kusoo qaaday haamishka kor ka saaran risaalada qushayri kor ka saaran saxfada 7 ayuu kusoo qaaday. culumo badan ayaa marka cilmiga isaga ah tacriifisay. marka ahmiyada tasawufkaas looga jeedo waxa weeye ahmiyadiisu waa cilm culumta insaaniyada tan ugu macaan badan weeye, iyo culumta tarbiyada labadaba tan ugu macaan weeye. marka cilmiga isaga ah waa cilmi weyn oo isagana maaragtay dadkan soomaalida run ahaantii
ay aada ugu takhasuseen oo aada ay maaragtay ay u yaqaanaan ay u barteen culimmadoodina ay ku dhaqmi jireen oo yaqaanaan weeye. Cilmigan marka cilmi hadda soo bilowday maaha zamanadan dhow, waa cilmi maaragtay la kawsaday islaamka daahiridiisii adduunyadoo dhanna ku fiday. Laga soo bilaabo sanadkii horeeyey ee hijrada, asxaabta ayaa maaragtay arintaa iyada ku sifowday oo caddaysay. Laakiin tasmiyada tan oo maaragtay ay hadda tasawuf la yiri waxa weeye, muslimiinta ayaa nin kasta oo ilaahay u go-o ayay isaga idlaaqeen magacaas. Waxaa marka magacaas horay macnaha asxaabti iyo dadkaas macnaha iskuma aynan magacaabi jirin, maxaa yeelay casrigooda wuxuu ahaa suxbada rasuulka ayaa magac laisku magacaabo ugu qaalisnaa. Marka wax ka fadli badan ma jirin, saxaab bay marka isku magacaabeen asxaabti rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka gadaashan dambe ayaa dadkii iskhilaafeen maraatibtii kala fogaatay, dadkii marka waxaa dadkii khaaska ahaa oo ilaahay u go-doomay ayaa markii dambe waxaa lagu magacaabay, oo ilaahay maarag dadaalka xag ilaahay uu agtooda ku badnaa ayaa waxaa lagu magacaabay zuhaad iyo cubaad baa lagu magacaabay. Bidcooyin iyo balaaya markii dambe soo baxay, nin walba inuu maaragtay uu meesha fiican jecel yahay oo zaahidnimo uu sheeganaya ayaa soo baxday. Markaasaa waxaa la keliyooday magacaan khawaasu ahli sunna, kuwa naftooda ilaahay miciisa ku ilaalinayo, quluubtoodana ilaalinayo, oo gaflada iyo waxyaalaha xunxun oo dhan ka ilaalinayo, ayaa ismu tasawufka marka iyada yaa la keliyoobay. Markaasuu magaca isaga ashuhrooday ilaa laga soo bilaabo 200 ka hor hijrada ayuu magaca isaga dhaqan galay, oo aada iyo aada dadku ay maaragtay magaca iyada ay u qaateen. Waxaa marka cilmiga cilmu tasawufka ah rijaashiisa waxaa ka mid ahaa oo maaragtay dadkii soo sugay oo ragga ahaa oo soo maaragtay laga soo gaaray, waxaa ka mid ahaa markaan soo gaabino asxaabta rasuulka dadkii zaahidiinta ahaa ayaa ugu horreeyay ahlu sufa nimankii la dhihi jiray oo asxaabta rasuulka kuwii ugu zaahidsanaa ah. Waxay ka mid ahaayeen min rijaali tasawuf taabiciinta, waxaa ka mid ahaa imaamu abi xaniifa maxamed ibnu siireyn, waxaa ka mid ahaa taabiciinta imaamu shaafici, taabicu taabiciinta imaamu shaafici iyo fudayl ibnu ciyaad iyo culimmadii waaweyneyd baa ka mid ahayd, iyo intii ka dambeysay ayaga aqwaasha marka ugu maaragtay dadkii ehlu xaqa ahaa ama ehlu khayrka ahaa ay sugeen tasawufka inuu yahay wax weyn. Imaamu shaafici ayaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa, wuxuu yidhi saxibtu suufiya falam astafid minhum siwa xarfayn, suufiyada dadkii ahaa ayaan la saaxiibay 2 xaraf waxaan ahayn kama aanan faa'iidaysanin. Riwaayad kalena waxay dhahaysay siwaa 3 kalimaad, 3 kelimo waxaan ahayn kama aanan faa'iidaysanin. qawlihim alwaqtu kasayf in lam taqdachu qadacad, waqtigu waa seef oo kale haddii aadan goynin asaa ku goynayo. Waxaa ka mid ahaa nafsuk in lam tushqilha bilxaq shaqalatka bilbaadil, waxyaalihii aan ka faa'iidaystay naftaada haddaadan ku mashquulinin xaqa baadilka ayay kugu mashquulinaysaa. iyo qowlkooda ay yidhaahdeen alcadamu cisma ayaa ka mid ahayd buu yiri. kitaabka la yidhaahdo imaam xaafid suyuuti uu leeyahay saxfadiisa 15-aad ayuu sidaa ku qoray. marka waxaa kaluu yidhi imaamu shaafici xubiba ilaya min dunyaakum 3, adduunyadiinoo dhan 3 baan ka jecla liiga jeclaysiiyey: tarku takalluf wa cishratu lkhalqi bitalatuf waliqtidaa bidariiqi ahli tasawuf. tarku takalluf ismashaqayn oo laga tago, wa cishratu lkhalqi bitalatuf khalqiga oo naxariis iyo dhimrin lagula dhaqmo lagula macaamilo, waliqtidaa bidariiqi ahli tasawuf, dadka ahlu tasawufka wadadooda oo lagu daydo. sidaa ayuu imaamu shaafici uu radiallahu canhu uu yiri. waxaad ka fiirisaa hadalkaas kitaabka la yidhaah kashfu lkhafa wa masiru lilbaas lilimaam alcajluuni, imaamka lagaa cajluuni uu mujaladka 1 saxfada 341. yaad ka fiirinaysaa imaamu axmed ibnu xambal baa dadkii ka hadlay ka mid ahaa. markii uu dadkaas suufiyada ah uu xaalkooda soo tacriifiyey kadib ayuu wiilkiisa wuxuu u yiri yaa waladii calayka bimujaalasati haa-ulaa'i lqowm, dadkaa suufiyada ah la fadhiisigooda laazim buu yiri. fa innahum zaaduu calayna bikathrati alcilmi waalmuraaqaba, waxay nooga ziyaadeen buu yiri dadkaa cilmi badnaan iyo muraaqaba badnaan, inay ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa ay daa'iman ay ku jiraan ayay nooga dheereeyeen, iyo cabsi iyo zuhdi iyo himo koraysa ayay nooga dheereeyeen. tanwiiru lquluubka kitaabka la yidhaahdo kurdi imaamul kurdi uu leeyahay ayuu sidaa ku yiri saxfada 405. waxaa kaluu yiri radiallahu canhu wuxuu yiri laa aclamu aqwaaman afdal minhum,
anugu ma garanhay yuri dadka fadli badan dadkaas ehlu tasawufka ah. markaasa waxaa la yidhi innahum yastamicuuna wayatawaajaduun, waxbay waa isdhegaysanayaan, markaasay jadboonayaan oo iska jadboonayaan. marka dadkaas seed u arkaysa, marka wuxuu yidhi dacuuhum yafraxuu maca allahi saaca, iska daayuu yidhi ilaahay maciisa saacadaha farxeene. Ghadaa'u al-albaab, kitaabka la yidhaahdo sharxu manduubati al-aadaab, oo uu leeyahay maxamed safazini al-xambali, mujaladka koowaad saxfada 120 ayuu ku qoray sheekha. hadalkaas ayaa lagu soo qaaday imaamu axmed hadalkiisa. imaamu abi xaniifa wuxuu ahaa shareecada iyo dariiqadaba dadka maaragtay bixiya ayuu kamid ahaa. waxaa kamid ahaa dadka maaragtay hawsha iyadaa madaxda u ahaa, horseedka u ahaa imaamka qushayri la yidhahdo ayaa kamid ahaa. waxaa kamid ahaa imaamu ghazali baa kamid ahaa, wuxuuna ku hadlay imaamu lghazali hadalada uu ku hadlay kamid ahaa, waxaan yaqiinnimo u ogaaduu yidhi suufiyada inay yihiin humu saalikuuna dariiq allah, ilaahay dariiqiisa kuwii maray, khaasatan siiradoodana siira midda ugu wanaagsan inay tahay, dariiqoodana dariiq midka ugu sawaabsan inuu yahay, akhlaaqdoodana akhlaaq midda ugu daahirsan inay tahay ayaan maaragtay ogahay buu yidhi, oo sidaasaan yaqiinnimo u ogaaday buu yidhi. culamada ka hadashay aada bay u badnayd cilmigaas. marka dadkii cilmiga hogaaminayay ayaa waxaa kamid ahaa abulqaasim aljunaydi, sheekha hadda aan idiin sheegay ee ahaa abulqaasim aljunaydi, sanadkiisa hadda aan idiin sheegay, anagu turuqu suufiya ayaan qaadanay oo soomaaliya oo dhan turuqu suufiya ayay ku salaysanayd wadadeeda. sanadka xagga qiraa'ada qur-aanka haddii aan maaragtay isagana idiin soo qaado, waa wadada afaraad oo waan ku qaadanay aan idan idi diinta, waxa weeye xagga qur-aanka akhrintiisa waxaan ka qaadanay imaamka la yidhaahdo abu camar, imaamka la yidhaahdo ayaan ka qaadanay. riwaayada duuri ayaa culamada macalimiinta anada badana ay akhrin jireen. imaamka abu camar la yidhaahdo xagga abtirkiisa markii wax yar aan malicsano waxaa la oran jiray magaciisa zabaan, zabaan ibnu calaa ibnu camar ibnu lcuryaan ibnu cabdullaahi ibnu lxuseyn ibnu lxaarith ibnu jalhama ibnu xajar ibnu khusaaci ibnu maazani ibnu maalik ibnu camar ibnu tamiimi ibnu murin ibnu addi ibnu taabikha ibnu ilyaas ibnu mudar ibnu macad ibni cadnaan. halkaa ayuu kaga dhici jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka geli jiray. wuxuu ahaa imaamkaas qura-adii toddobada ahayd mid ka mida ayuu ahaa, oo ilaa 10 qira ayaa la akhriyaa, 7 ayaana ugu waaweyn. 7 qura-ada la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa dad maaragtay taabiciinta kadibna ninka lagu daydo dadkii ugu waaweynaa oo lagu daydo uu kamid ahaa, zamankiisana dadka ugu cilmi badan xagga qur-aanka iyo xagga carabiyada xagga shicirkaba uu ahaa, nin riwaayad badan oo waxwerin badanna uu ahaa xagga xadiidka iyo xagga cilmiga. wuxuu ku dhashay maka almukarama sanadii 68 ama 65, koley laba qowl baa ku jirta. wuxuu ku barbaaray basra magaalada la yidhaahdo, wuxuu ku dhintay kuufa magaalada la yidhaahdo ayuu ku dhintay, qolo kalena waxay leeyihiin shaam wadadeeda ayuu ku dhintay sanadii 154 ama 155 sanadu markay ahayd. markii uu dhimanayeyna wuxuu jiray 86 ayuu jiray markii uu dhimanayey. fadaaishiisa marka wax aan koobi karna maaha, aad iyo aada u fara badan weeye. marka asaaniida uu macnaha sanadyaalkiisa iyo aftirkiisana waxaa kamid ahaa sanadka uu maaragtay ka warinayo sheekha la yidhaahdo cabdullaahi ibnu kathiir ibnu lmutalib addaariyi, imaamkii ahlu maka, imaamka isaga ayuu ka wariyey. imaamkaana wuxuu kasoo wariyey cabdullaahi ibnu saa'id, ninka la yidhaahdo almakhzuumi, oo nabiga saaxiibkiis ahaa sala allahu calayhi wasalam ayuu kasoo wariyey. marka sanadka isaga oo caaliga ah oo maaragtay darajatu thaalith la yidhaahdo ayaa kamid sanadyadiisa. waxaa kaloo kamid ahaa sanadyada uu ku wariyey macnaha qur-aanka qiraa'ada akhrinteeda oo qur-aanka akhrintiisa uu ku wariyey sanadkiisa imaamka la yidhaahdo mujaahid uu kasoo qaaday, mujaahidna cabdullaahi ibnu cabaas uu ka warinayo, cabdullaahi ibnu cabaasna ubay ibni kacab uu ka warinayo, rasuulka asna uu kasii warinayo sala allahu calayhi wasalam ayaa kamid ahaa asaaniida uu maaragtay uu kusoo wariyey. afarta imaam ee wadadooda aan ku qaadanay ay nagu soo gaartay annaga diinta islaamka soomaali haddaan nahay khaasatan, abtirkoodii ayaan halkaa kusoo ogaanay.
waxaan marka haddii ilaahay yidhaahdo halkan aan wax yar kaga tilmaamaynaa sida ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu uu u ishaaray dadka ahlu bidcada ah in laga fogaado oo aan lala dhaqmin oo aan lala rafiiqin oo aan loo dhowaanin dadka ahlu bidcada ah. Qofkii la dhaqmaa ama la rafiiqa ama ayagu inay maaragtay isku dambi yihiin, dhibaatadooda iyo maaragtay ay diinta xaggeeda iyo caqiidada xaggeeda ay dadka uga geysan yahayaan inay wax aada iyo aada u daran oo aada iyo aada u adag ay tahay. Culummadii islaamka oo dhan inay maaragtay arrinta iyada ay ka dhowrsan jireen oo aan loo dhowaan jirin, aynan ahayn sida maanta hadda aan arkayno oo dadka qaar intooda badan wax alla waxay arkaan una iska cunayaan, wax alla waxay arkaan una iska qaadanayaan, oo waxaan xaggay ka imaanayaanba aynan odhanaynin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninkii aanan u aaba yeelin waxa uu cunayo meel alla meeshii uu soo gaaro un wuxuu cunayo ka qaato, ilaahayna ugama aaba yeelahayo irdaha naarta mid alla midii ka hor imaata ayuu maalinta qiyaamo geliya. Waxaa jirta marka ayuhal axiba dhibaatooyinka jira ka mid a maanta, haddii qof uu baxo oo waddankii uu ka baxo oo dibadda iyo bannaanka iyo meelahaas uu aado, waddamadaha carabta badanaa hadday dadku aadaan, qofkii wuxuu arkayaa meelo madhabo kale looga dhaqmayo ayaa laga yaabaa inuu soo arko. Awalna inuusan waxba aqoonin oo diinta uusan waxba ka aqoonin baa dhici karto. Marka meelaha uu tago ayuu wuxuu arkayaa dhaqamo kale oo dhaqankii markaas ama cibaadadii ama habkii loo cibaadaysanayay meeshaan ka duwan ayuu xagga ku soo arkayaa. Markuu soo arko, war waxaan maxay yihiin dhihi mahayo inta soo baxo uu waddanka yimaado, ayuu arkayaa dadkii uu cibaadaysanayo ama khayr ku jiro. Markaasuu waxay xagga uu ku soo arkay iyo dabeecadii uu soo arko waxay yihiin uusan garanaynin, buu marka dadkii ku durayaa oo ku duqaynayaa oo wax alla wixii dadku ay hayeen oo dhan baatil uga dhigayaa. waxa weeye marka qofku haddii uu madhab haysto, madhabta aqoon horta inuu uleeyahay baa sharda uu yaqaano madhabtii, wixii maaragtay khalad oho lasoo geliyoona inuu garanayo, wixii fiican oo toosanoo madhabtii ku toosanna inuu garanayo. Markuu intaa garanayo haddana qofka hadduu wax kale la yimaado oo madhabtii markaa uu hayay khilaafsan, haddii wixii ay madhab yihiin oo uu ninkan wato, haddii madhabta aqoon uu uleeyahay oo asagu uu ku dhaqmayo asagay u taalla, laakiin wax dadkii uusanka ka gelin karo oo ilaa halagu dhaqmo oo teeda sax ah waxaan anigu aan wadaa saxa inuu dadka ku birqiyo oo sanka uu ka geliya ma aha. Anagu madaahibta afarta ah saddexda madhabood oo kale, madhabtan shaaficiyada ma ogi, waxaan u aqoonsannahay inay madaahib xaq ah oo run ah inay yihiin. hase yeeshee waxa weeye madhabtan shaaficiyada ayaan anagu naqaanaa, ayadaa maaragtay culummadaanadii iyo dadkii wa wanaagsanaa ay nagu hogaamin jireen ayagoo. waxaan marka madhabta shaaficiyada aanan ahayn anagu ma garanayno. marka qofkii raba inuu madhab cusub inta soo qaado isaga naftiisa uusan waxba ka garanaynin, inuu dadkii haddana ku wareeriyo, waxaan leenahay ka daah, ha ku wareerinin dadka. waxaad adiguna ku dhaqmayso aqoo ama ha aqoonayna waxay rabaana ku ahaadeena adiga iska wadwado, laakiin ummadda inaan lagu khaldin oon maaragtay wax cusub looga dhigin ummaddii, oo maaragtay qofkii uusan iska dhigin wax asagu diin cusub oo hadda soo degtay wada inuusan iska dhigin oo ummadda uusan tashwiishinin. taas dhibaato badan iyo kharibaad badan iyo tashwiish badan iyo shaki badan iyo diintii oo khalkhal galo ayaa ka imaanayso. culummadu waxay yidhaahdeen ninku haddii mar uu muqallad yahay oo uu culummada oo meel uu taqliidsan yahay aqoon maleh, laakiin nin culumo ah ayuu ka dambeeyaa, uu maaragtay uu hadalkiisa iyo maaragtay wixii uu faro ayuu ku dhaqmayaa. haddii marka ninkaa culummada ahoo hadalkiisii uu awal ku dhaqmayay wax kale inta loo keeno wixii kale iska raaco, wuxuu noqonayaa nin aan weligii shaki iyo balaayo ka baxayn, camalkiisa oo dhanna marduud buu noqonayaa ilaahay agtiisa. waxaa la rabaa qofku hadduu muqallad yahay in meesha uu haysto uu iskaga sugnaado, uu ku taagnaado, xataa qofkii u sheegay hadduu isbedelo asagu inuu meeshiisii un iska hayo uusan isaga raacin ayaa la rabaa. marka ilaahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala aayado badan oo kuwii hadaayiba aan kusoo bilaabanay hadalka aan ku furfurannay ka mid a ayuu ilaahay ku tilmaamay in dadka ehlu baatilka ah aanan waddadooda la raacraacin oo waxyaalaha ay sheegayaan laga dhowrsado oo laga cararo. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuleeyahay aayadda qur-aan ah, waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih. aayad kale ilaahay wuxuu kuleeyahay waana haada siraatii mustaqiiman fattabicuu walaa tattabicuu fisubul fatafaraqa bikum can sabiili. aayaddaa ilaahay wuxuu ku yidhi haddii aad aragtaan kuwa dhex gelayo ilaahay aawaadkiisa isaga jeedso xaggooda nabi maxamedow sala allahu calayhi wasalam,
oo aan qur-aanka ahayn oo qur-aanka caydiisa iyo wax ka sheegidiisa iyo yaa ka mid a waxaa ka mid a qur-aankii oo si xun loo fasiro oo si uusan ahayn loo fasiro sidoo haddaba dadka qaar ay ku dhaqmayaan qur-aankii siduu aawadii ay u socotay si aan ahayn oo isaga mabdi-iisa iyo ra'yigiisa inuu waafajiyo uu rabo inuu qur-aanka inta u khaldo uu dhinaca u fasiro marka aayaddan kale ilaahay wuxuu ku leeyahay wa anna haadaa siraatii mustaqiima midkan aad arkaysaan oo cad qur-aankan aad idiin soo dejiyey iyo hadalkan aan idinla hadlay waa waddadaydii toosnayd weeye iyada uun raaca waddooyinka kale oo kasoo haray ha raacina marka haddii aad waddooyinka kale ku leexataan waxay idinka dhiminaysaa waddooyinka aad ku leexanaysaan waddadaydii toosnayd ayay idinka dhiminaysaa imaamka la yidhaahdo ibnu caqiya wuxuu leeyahay waddooyinkan la sheegayo waxay caminayaan buu yidhi tacumu lyahuudiya waalnasraaniya waalmajuusiya waxay caminayaan buu yidhi waddada yahuudda waddada nasaarta waddada majuusiyada iyo wasaa'iri ahli lmilal wax diin u saaxiib ah oo dhan waddadood ayay caminaysaa iyo dadka ahlu bidcada ah iyo ahlu dalaalaadka dadka ah oo hawadoodu un ayagu waxay rabaan ka sheego oo diin ahaan aan waxba u qaadanin laakiin hawadooda diintii nafteeda hawadooda ku fasiro ahlul ahwaa washuduud fi lfuruuc marka wuxuu hadalkiisii uu maaragtay kusii daray wahaadaa kulluhu curbatun lizalal buu yidhi waxaasoo dhan waa wax maaragtay simbirraxyo qofkii u bambixinayo wa madinatun lisuui lmuctaqad ictiqaad xun qofkii inuu la yimaadana dhaxashiinayo weeye marka waxaasoo kaleeto waddooyinkaa qurunka ah in laiska ilaaliyo ayaa maaragtay diinteeni ay noo tilmaamaysa sheekha kaloo la yidhaahdo ibnu khuwais mandaad culamadanada wuxuu yidhi waxay mancin jirtay in la dhex galo dadka ahlu bidcada ah ahlu bidca qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo ibraahim nakhaci oo a'imadii waaweyneed ka mid ah ayaa wuxuu u yidhi nin bidci ah ismac minii kalima bal hal kelima iga dhagayso waa uu ka jeedsaday wuxuuna yidhi walaa nisfa kelima bal laba kelime iska dhaafe kelime barkeed xataasaama dhagaysanayo culimmadu marka sidaas ayay maaragtay yay isaga ilaalin jirtay cabdullaahi ibnu mascuud ninka la yidhahdo wuxuu yidhi iyaakum watanaduc watacamuq waxaan idinkaga digayaa buu yidhi tanaduc iyo tacamuq waxa la yidhaahdo iyo walbidac ayaan idinkaga digayaa tanaducan waxaa ka hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii saxiixu muslim ku yaalay wuxuu yidhi nabigu halaka almutanaticuun waxaa fasiray imaam anawaawi wuxuu yidhi kuwaas waxaa loo jeedaa mutanaticiinta almutacamiquun ay almushadiduun fii ghayri mawdici tashdiid meelaanan adkayn kuwa adkaynayo yaa lagu jeeda kuwa amarka diinta adkaynayo ilaa ay xadda ku gudbaan ayaa la yidhahdaa buu yidhi mutanaticuun kuwaasaa la yidhahdaa marka wuxuu yidhi iyaakum watanatuc waatacamuq walbidac ayaan idinkaga digayaa ayuu yidhi marka mutacamiq iyo tanatuc iyo tacamuq waa isku mid bidcooyinkana waaba garanaysaa haddee wixii bidco ah arinteed cabdullaahi ibnu mascuud ayaa sidaa yidhi imaamka la yidhaahdo mujaahid oo taabiciga ah tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi tafsiirka aayadda walaa tattabicu subul markuu tafsiirinayay wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa aayaddan attaxdiir min ittibaaci ahli lbidac baa loo jeedaa buu yidhi dadka ahlu bidcada ah oo la raaco ayaa la isaga digayaa buu yidhi imaamka mujaahid la yidhahdo imaamka kaleo sahal bin cabdullaahi tustadi la yidhaahdo wuxuu isagana yidhi anigu ma garan ayuu yidhi wax ka daran dadka ahlu bidcada ah waxa lagu rido wax uga daran in ahlu bidcada laga xijaabi doono jannada hadhow markay aakhara tagaan jannada in laga xijaabi doono dhibaato ka weyn oo loo geysta anigu ahlu bidca ma garan ayuu yidhi xadiis kale oo sayidina caliy ibni abi taalib uu nabiga ka warinayo wuxuu yidhi wuxuu ku sheegay in aanan bidci laga aqbalaynin iyo ninkii dumaba camal inaan laga aqbalaynin xadiidkaasna waa xadiid mutafaq a weeye waxaa kaloo la su-aalay salaada ayaa la su-aalay oo lagu tukado dadka mujasimada ah gadaashooda salaad lagu tukado ayaa la weydiiyey imaamkaas weyn wuxuu yidhi marka laguma daba tukan karo walaa loomana guurin karo haddii xataa ay guur ku warsadaan looma guurin karo ayuu yidhi cabdullaahi ibnu cabaasna wuxuu yidhi annadaru ila arajuli min ahli sunna yadcuu ila sunna wayanhaa can ilbidca cibaada ninka ahlu sunnada ah oo sunnada dadka ugu yeerayo bidcadana dadka ka reebayo
وجهي سؤال الله في عبادة ويقول عبد الله بن عباس أبو العالي يا شيخ اللي راسقنا وحويري وحان إذن كله دردار مياه إن أدمارتي أمرك هراء إن أتكد داشان عليكم بالأمر الأول الذي كان المسلمون قبل أن يتفرقوا أمرك مسلمين أنت إذن كلتين أي كسبنا أنجلين كأسقا يان إذن كلا يان إذن كلا دردار مياه وهو إنت إذن أهل البدعة أيضا صواباهر بدكوا وأسكتوا صنا خير بيكو سبناهين عمل وناكسن بيكو سعدين ودو وناكسن بيكو سعدين لكن دكا أهل البدعة أمرك دكا صوارح قلين ما دكي تشويش يتفرق أي كلا دحي قليين إلهينا قرآن كيسو حكولا يأكل وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم آيات إلهي وحويري كركي إن كتابك أي كسو دجي إن أمارك يوحونا إذا أمريا آيات كي يمقل آيات هذه آد مقشان أيضا لغو كفرنا لغو جيس جيس هفريسا منا بكى آياتك كجيس جيس يمعرض هفريسا منا إلى أي مارك الشاكك لأي ورك لأي كباللابان هذه آد فريستان دنبك كل مدباد مغنيسا وحا صوقا ذي مركة تفسير كإمام قرطبي وعير وهذه الآيات آيات كاس ودنبو يسكسو جمعيي آيات كاس كل قد وحي خيبا ينبو يري عن مجالسة أهل البدع بدك أهل بالعداء إلا رفريستو وأن من جالسهم حكمه حكمهم منك لا فريست أهل بالعداء إنو أيضك حكم نقون أيو أيو مارك يا ماشا كإمان يسعو حكم كيسو أيضك هو بالعداء وقال ياسنا وحا حكمي أرنتاس أرنتا أيضا إلا مارك سلا أي نقون أيان وقفك لا فريست كوا أيضا آيات كان معناها إلي سدا أيهين معناها هذا إلي سدا أيهين أهل بالعضاء الله فريسته إلا لا تغمو إلا أيك والله بيهو إن أي مارك تهي الحكم كوضك حكم ونقونا يقفك الله فريسته إمام أحمد باكم إلا دبك حكمي إمام أحمد بن حنبل إمام كالليلة أوزاعي ابن مبارك منك كالجبل في الحديث الذي جري حديث كحقي سبور أو كلا يكوها تفسير كغرطبي أي أرنتا أيضا قريب إلهي وهو يذكر كل إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء من الله منك ما رقي أيضاً أيضاً إلهي وهو كل قوة كالجيجي دين تودي أو كوحة كوحة مغلي أبوه وحبك كالسوق من الأرنة هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم معناه من الله منك كبد عن مسمى الدين وليه ما هذا وح الله وح إلهي أوصن فرن دين تسيوه كواه كالجيجي تفسير كقرطبي أي سلا أرميه إمام القرطبي مر الله مركي أن أيضا لفصير يوم مغلي غير المغبوب عليهم وصورة الفاتحة آخر كلا غير المغبوب عليهم كوة كوة الله عراضي باتباع البدع كوة الله عراضي بالعلفة عدادة ورد اللين عن سنن الهدى كوة ودوين كهنون كقدمي تفسير كأيضا مركي أيضا لفصير يوم مغلي وغير تفسير كما تفسير وناكسا إمام القرطبي ليراد إلهي وعيل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا حرق إلهي جدك جماعة ده إلهي حرق إلهي قبصر ذلك الليهي وذلك حق جماعة ده حق كل ميوي أما ذلك المفتدعين فأي ذلك أهل شرطة كوا أيضا هذه الجماعة حرق إلهي ما بأس الله قبصا كرام من أن حق من أن حق إلهي باب يرهب حرق إلهي ما بأس قبصا كرام الله إمام الله الله إمام حريستو ويقول إن الجماعة حبل الله جماعة وإلهي حرقي سي جماعة مفتوضة أي إلهي حرقي سا حرق إلهي قبصدا عروضا أن قؤين ومريكت أن قؤين تايلا قبصدا أيوه عبد الله بن مبارك إلهي هو آيات كركوير ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا هآننا كو ماركتي أو كالي كالتغي أو إسخلافي من بعد ما جاءهم البينات مركي معجزوين وحجوين عد عد أي أي مالين كذب وأولئك لهم عذاب عظيم علماء وعي لادين وقتادة وكمدي هاي متفرقون تلشيغا يوحوى يددك أهل بالعداء وهو أمدا كمدا إلهي وعايتك لكوير يوم تبيض وجوه وتسود وجوه مالين وجيال أي عدان دوانا وجيالنا أي مدولان دوانا عبد الله بن عباس وحقوف السري تبيض وجوه أهل السنة والجماعة مالين تأي عدان أيان وجيالك ددك أهل السنة والجماعة اللي يرادو وتسود وجوه أهل البدع والفرقة بدك أهل البدع وهو أهل فرقة أنا وجهه ومدوبان دونه وكفي نساء تفسير كالليلة ابن كثير أي كفير نساء عبد الله بن عمر وحوي لتفسير كيسا آيات دان الكوفة السرية
wuxuu yidhi tabyadu wujuuhu ahli sunna waljamaaca wataswadu wujuuhu ahli lbidac ayuu isagana ku fasiray. Marka sidaa darteed buu yidhi, wuu sii waday hadalkaasoo wuxuu yidhi, sidaa darteed ninkii bedelo ama dooriyo ama bidcanimo sameeyo diinta ilaahay gudaheeda, wax ilaahay uusan raadi ka ahayn ilaahayna uusan idmin, wuxuu ka mid yahay minal matruudiina cani lxawb, kuwa darka nabiga hadhow laga eryi doono ayuu ka mid noqonayaa. Almubacidiina canhu, darka nabigana laga fogeynayo. Almusawadi lwujuuh, wajiyaalkoodana la madoobeynayo. Dadka ahlu zayqa la yidhaahda iyo ahlu ahwada iyo ahlu bidcada kulligood waxaa looga cabsanayaa buu yidhi, in aayaadkan dadka looga jeeda inay iyaga yihiin ayaa looga cabsanayaa. Jacalana allahu min ahli sunna waljamaaca wajanabana turuqa albidca waadalaalaat, waxaa laga soo qoray hadalkan oo dhan tafsiirka la yidhaahdo ibnu kathiir, asagaa hadalkiisa sidaa ku khatimay oo hadalkaa sidaa ku khatimay. Waxaa bidcooyinka reebay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa bidcada ka digi jiray, iyo waxyaalaha ahlu baadilka iyo ahlu munkarka in maaragtay lala saaxiibo ama lala xiriiro ama maaragtay camalkooda inuu wax wanaagsan yahay in loo maleeyo, waxaasoo dhan nabigeena reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyay xaakim sanadkiisa caaisha uu ka warinayo laga warinayo radiallahu canha inay tiri caaisha, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man waqara saaxiba bidca, nin saaxibu bidcaa ninkii weyneeyo, faqad acaana calaa hadmi lislaam, islaamka dumintiisa ninku kaalmeeyey buu lamid yahay ninka asaga. Islaamkiibaa la duminaya kaalay wax ka dumin nin la yidhi oo asna dhinaciisa ka dumin galay ayuu lamid yahay ninka asaga. Xadiid kale oo saxiixu muslim ku yaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu bidcada uga digayay wuxuu yidhi, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, kuwaa waxa weeye khalqiga ilaahay abuuray waxa wax garanayo iyo kuwa aan waxba garanaynin oo dhan bidcada ayaa ugu shar badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man axdaha fiiha xadaha aw aawa muxdisa facalayhi lacnatu llah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin laa yaqbalu llahu minhu sarfan walaa cadla. Ninkii soo geliya bidcanimo diinta dhexdeeda ama madiine dhexdeeda bidcanimo keeno ama nin bidci a dumo, ilaahay lacnadiisa ayaa korkiisa ku dhacayso, malaa'igta lacnadeedana way ku dhici, dadka oo dhan lacnadoodana way ku dhici. ilaahay ka aqbali mahayo ninka bidciga iyo bidci kalkaalkaba, wax waajib iyo wax sunnaa midna ilaahay kama aqbalayo. imaamu bukhaari ayaa warinaya xadiidkaas, wuxuu ku warinayaa fii baabi ithmi man aawaa muxdisa, baabka asaga ah ninkii dumo nin bidci ah dembiga uu leeyahay, baabka uu kusoo qaaday imaamu bukhaari ayuu ku warinayaa. wa fii sunani abi daawuud, abi daawuud waxaa ku sugnaa asagana xadiidka abi dhar nabiga uu ka wariyay radiallahu canhu inuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alafdalu lacmaali ila allahi tacaala alxubu fi llah waalbugdu fi llah, acmaasha ilaahay loogu dhowaado tan ugu fadli badan ilaahay oo dartii oo wax loo jeclaado, ilaahay dartii oo wax loo nacweey. marka qofka haddii uu noqdo nin ahlu bidca ah oo bidcada weliba way sii kala xuntahay, sii kala daran tahay dadka bidcanimada maaragtay bidcanimadooda in ay mujasimnimo ay gaarsiiso, oo ilaahay maaragtay jir buu leeyahay, meel buu ilaahay fadhiyaa, makaan xadidan buu ku sugan yahay, ilaahay daatadiisa way xadidan tahay, noocyadaasoo kale mar qofka hadduu fanfanto oo meelahaasoo kale u fanto, bidcadiisa bidca mujasamnimo ah oo gaalnimo ah ayay keenaysaa. marka sidaa hadduu mar noqdo ilaahay dartii in loo noco, qofka mu'minka ana oo fiican oo ahlu sunnada ana ilaahay dartii loo jeclaado, acmaasha tan ugu fadli badan bay kamid tahay oo rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. waxaa kamid ah axaadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku hadlay oo tilmaamayso dadka mar hadday ahlu baatil noqdaan oo ahlu fasaad ay noqdaan, ilaa ay toobad keenaan, toobadoodana ay caddeeyaan in aanu maaragtay agtooda laga dhawaan karin. xadiidkii kacab ibnu maalik baa kamid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam kacab ibnu maalik baa hadlayo, wuxuu yidhi, wanahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min almuslimiina can kalaamina ayuha salaasa, nabiga ayaa reebay sala allahu calayhi wasalam muslimiinta wuxuu ka reebay hadalkanaga in nalala hadlo saddexda nadatan, saddexdii hartay weeye oo dagaalkii tabuuka ka hartay, oo uu kamid ahaa kacab ibnu maalik uu kamid ahaa saddexdaanadaas in nalala hadlo ayuu nabigu reebay buu yidhi. marka waqtigiibaa markay igu dheeraaday ayuu hadalka usoo waday, ayuu wuxuu yidhi, xataa idaa daala calaya, hadal muddadii markay igu dheeraatay oo dadkii la hadalkoodii aan waayay oo ta'asuf iyo balaayo aan ka dhargay
yaan maalin maalmaha ka mida waxaan isku dayay buu yidhi, tasawartu jidaara xaaidi abi qataada, abi qataada ninka la yidhaahdo beertiisa darbigeedaan fantay buu yidhi. Ibnu cami buu ahaa buu yidhi, wahuwa ibnu cami, adeerkay wiilkiisu ahaa. Fasallamtu calayhi, bal inuu ninkan kula hadlayo oo wuxuun aad weydiisid, bal aada u tagtid baan isiruhu yidhi, waan salaamay buu yidhi. Marka fa wallaahi maa radda calaya salaam, salaamtii igama uusan radinin buu yidhi ninkaa la yidhaahdo Qataada. Waxay meeshaas ka muuqanaya oo ka cad, qofku haddii mar uu noqdo ehlu baatil hadduu noqdo, oo qofku uu markaa macsiyo ku sugan yahay ama dembi uu ku sugan yahay, dembigii ka toobad keenidiisana weli uusan caddaanin in maaragtay in laga fogaado, ay maaragtay diintu ay laga carroon, weliba la salaamin loona dhawaanin, ayaa meesha ka muuqanayso. Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim iyo Abi Daawuud, Tirmidhi iyo Nisaa'i intaaba way warinayaan xadiidka. Xaafidka la yidhaahdo Khataabi, kitaabkiisa Macaalimu Sunan, Sharxu Sunani Abi Daawuud ah, ayuu wuxuu ku sheegay xadiidkan, ayuu markuu soo sheegay ka bacdi ayuu wuxuu yidhi, hijrada la xarimay in laga haajiro bayna almuslimiin, inay maaragtay xaaraan tahay akhar min thalaathatin, saddex beri wax ka badan qofka muminka, qofka kaleoo muminka oo walaalkiisa inuu ka haajiro, in aynan bannaanayn oy xaaraan tahay. Macnaha axaadiisa soo aroortay waxay ahaanaysaa buu yidhi, hijrada waxaa laga wadaa wixii dhexdooda ah, wixii iyaga dhexdooda aho, laba qof oo islaam oo xoogaa isdirirtay oo adduunye shanigeed isku khilaaftay, ama dhexdooda macaamilo taalle isku khilaaftay, taas ayaa lagu xambaarayaa buu yidhi. Duuna maa kaana dalika min xaqi diin, hadday mar arinta maaragtay qofka looga haajiraya ay noqoto arin diimeed, sida bidcinnimo qofka lagu arkay oo xaddaaf ahoo lagu arkay haddii ay tahay, fa ina hijrata ahli lahwaa walbidac daa'ima calaa mamari alawqaati waalazmaan buu yidhi. Dadka ehlu ahwada ah, ehlu bidcada ah, haajiridooda laga haajiro waa daa'im buu yidhi, taas ayada ah, calaa mamari alawqaati waalazmaan, zamanka oo dhan iyo waqtiga oo dhan waa iska daa'imaya. Maa lam tadhar minhum tawba, haddii tawba aynan ka daahirin, iyo warujuuc ila alxaq, haddaan laga arkin oo daahir aho muuqanayso haddii aan laga arkin. Taasna waxaa daliil kuugu ah Camaar ibnu Yaasir, ninkii la dhihi jiray, ayaa wuxuu yidhi, qadimtu calaa ahli, ehelkayga ayaan u galay buu yidhi maalin maalmaha ka mid a, waqad tashaqaqad yadaaya, ayagoo gacmahaygu ay dildilaaceen, fakhallaquunii bizacfaraanin, zacfaraan tiib laga sameeyo ayay maaragtay igu dhoobeen buu yidhi, igu malaaseen. Waa tiib oo zacfaraanka laga sameeyo magaxiisa khaluuq la yidhaahdo, oo haweenka u banaan laakiin ragga aan u banaanayn bay gacmaha ii geliyeen buu yidhi. Faqadawtu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan marka ku kallahay buu yidhi, ayadoo gacmaha wixii iigu yaalaan. Fasallamtu calayhi, nabigaan salaamay, falam yarudda calaya salaam, nabiga salaamtiiba igama radinin, wuxuuna ii yidhi, faqsil canka haada, war waxaan iska soo dhaq, orod noqo oo waxaan iska soo dhaq buu iiruhu yidhi. Sunanu abi daawuud ayaad ka heli kartaa wixii buu iska soo dhaqay markaa kabacdi buu nabigu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku haddii uu dembi markaa gacanta kula jiro, inaanan salaamtiisa aynan bannaanayn in laga carara weliba ay fiican tahay, ayay tusinaysaa xadiidaas oo dhan. Caaisha waxaa laga wariyay radiallahu canha, waxay tiri, waxaa ka jiraday riti gabadha la yidhaahdo Safiya binti Xuyay ayaa riti ka jiraday, Zaynaba gabadha la yidhaahdo nabiga xaasaskiisa ka mid ahaydna waxaa agteeda joogay fadlu dahri, duud bannaan baa agteeda joogay oo gaadiid arkaa aynan iyadu ku isticmaalin ayaa meel yaa u joogay. Rasuulka ayaa marka u yeeray Zaynaba, wuxuu u yiri, acdihaa baciiran, gabadhaa Safiye la yidhaahdo ritigii baa ka jiradee, ritisii buu yidhi ay maaragtay ku shaqaysato inta ritigeedu uga caafimaadahay. Markaasay hadashay Zaynaba, waxay tiri, anaa ucdii tilka alyahuudiya, aniga miyaaba siinayay tiri yahuudiyadaas wax. Rasuulku waa uu carooday hadalka asagaa, waana uu ka haajiray Zaynaba Dilxija bisha la yidhaahdo, iyo Muxaram iyo Safar barkeed qaarkeed ayuu nabigu ka haajiray, hadalka ay tiri aawadiis ayuu uga haajiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunanu abi daawuud ayaad ka heli kartaa xadiidka asagana. Xaafidul kabiiru Nawaawi, xaafidka weyn ee Imaamu Nawaawi la yidhaahdo, kitaabkiisa Adkaar ayuu wuxuu ku yidhi, amwaada dadka dhintay oo amwaada ah, oo maaragtay awal markay adduunyada joogeen fisqiga daahirsan jiray oo muujisan jiray iyo bidcadooda daahirsan jiray, waxaa bannaan buu yidhi in lagu sheego bidcanimadoodii iyo fisqigoodii markay dhinteen kadib xaajo, oo maaragtay markay dan macnaha in la caddeeyo arrintaa keenayso, oo dadka xaalkooda iyo in looga digo
arrintoodii iyo hadalladoodii in la aqbalo, dadka in laga cayriyo oo laga fogeeyo hadii la rabo, oo arrinta iyada ay imaatay soo gasho in la sheego oo la cadeeyo ayaa banaan. Ee waa dhinteena waxba lagama sheegahayo, sabul amwaadkii la nahiyey ma soo gelaysuu yiri taas imaamu Nawaawi. Ilaan in lagu daydo waxay fareen oo jidkoodii la qaado ayaa marka imaanayso, haddii aan dadkii looga digin arrintaa oon laga cayrinin, marka taa iyada ahoo kaleetaa ka mid a qofku hadduu bidci ahaa ama faasiq ahaa oo u dhinto, haddii maaragtay ay dadkii xaalkiisii iyo waddadiisii ay inay qaadaan laga yaabo, waa in looga digo dadka, oo inuu bidci ahaa oo faasiq ahaa in la cadeeyo wey. Culummadu waxay ku kulantay dadka maaragtay majruuxa ah oo ruwaada ka mid a axaadiista dadka warinayo, in la jaraaxeeyo oo la sheego maaragtay cadaalad darradiisii ama beentiisii ama balaayadii axaadiista sidii maaragtay isu daba marinayay, ama inuusan nin maaragtay wixii uu ahaay oo dhan oo cudur uu qabay, waa lagu sheegahayaa ninka raawiga ah. Xadiidka ninka warinayo haddii ninku uu cudur qabo, dhaawac qabo, dhaawaciisa waa la cadaynayaa. Culummadu saasay ku kulmeen, ma ahana in wax loo qarqariya ma aha. Maxaad mooday marka nin bidcinimo la taagan halkan in loo dhowaado ama aan la sheegin oo dadka laga qariyo, ma aha taa iyada ah. Riyaadu Saalixiinka wuxuu ku yiri sheekha Imaamu Nawaawi ah, waxaa la banaynayaa buu yiri, tubaaxu lghiibatu ligaradin saxiixin laa yumkinu lwusuulu ilayhi ilaa biha. Waxaa la banaynayaa buu yiri xan, waxaa loo banaynayaa muraad saxiix ah oo aan iyada in lagu gaara ma si kale aan lagu gaari karin markuu jiro, waa la xanta waa banaananaysaa buu yiri. Maxaa ka mid a haddii aad aragto oo kale nin mutafaqiha oo maaragtay ku noqnoqonaya nin bidci ah, haddaad aragto oo kale uga dig, war ninkan bidci weeye ka cararay. Imaamu Nawaawi waxaa kaluu yiri Riyaadu Saalixiinka markuu ka hadlayay sabul amwaad meesheeda, markuu ka hadlayay bigayri xaqin lacaayo fii baabi sabi lamwaad bigayri xaqin wamaslaxatin sharciya, markuu ka hadlayay wuxuu yiri macnaha waxaa la isaga digayaa buu yiri ku dayasho iyaga lagu daydo oo ninkaa dhintay bidcadiisa in looga daydo waa la isaga digi karaa buu yiri. Ama ninka maaragtay mubtadica ah iyo ninkii dembi weyn kasbado oo isaganaan ka tooba keenin, kuwa iyagu wuxuu yiri lamaba salaamayo, salaamna lagama radinayo lamana salaamayo. sidaasoo kale waxaa yiri Imaamu Bukhaari radia allahu canhu waardaa iyo culummadii ka dambeysa oo dhan, culummada qaarkeed waxay yidhaahdeen waduu asalaamu calaykum iska kaa yidhaahda wa calayka silaam baa la oranayaa, wa calayka silaam, silaamku waxa weeye dhagaxyaha kugu soo daateen, dhagaxyaha kugu soo daateen baa labihi, maahane wanaag iyo hadal fiican loogu bedeli maa. culummada qaarkood waxay xujaysteen qisada Kacab ibnu Malik, Imaamu Bukhaari baa ka mid ah, inaanan bidci la salaami karin. qisadaas Imaamu Bukhaari ayuu u xujaystay oo maaragtay uu soo qaatay markii uu maaragtay arrinta iyadaa uu ka digayay. qisada Imaamu Bukhaari ayuu u xujaystay. culummada marka ka digtay ninkaa la yiraahdo, nimankaa la yiraahdo bidcada in la xiriiriyo oo lala saaxiibo, culummada ka digtay waxaa ka mid a imaamka la yiraahdo Fudayl ibnu Ciyaab, ninka la yiraahdo kitaabka la yiraahdo bal wax yar markaan dib u fiirino Fudayl ibnu Ciyaab, meesha uu maaragtay sharafta uu diinta ku dhex lahaa iyo qiimaha ummadda islaamka dhexdeeda uu ka lahaa, markaan wax yar saa u milicsano kitaabka la yiraahdo tadhiibu tahdiib, kitaabka la yiraahdo tadhiibu tahdiibu lkamaal, kitaabka la yiraahdo fii asmaai rijaal, wuxuu yiri Fudayl ibnu Ciyaab ibnu Mascuud alyarbuuci abuu cali alkhurasani baa la oran jiray, suufiyun, suufi buu ahaa buu yiri, sheekhu lxaram, xaramka sheekhiisa ayuu ahaa, xaramu maka, wa axadu a'imati lhuda wasunna, a'imada hanuunka iyo sunnada midkoodna waa ka mid ahaa Fudayl ibnu Ciyaab. wuxuu dhintay 187 hijiradu markay ahayd ayuu dhintay 187. wuxuu ka mid ahaa culummadii qarnigii labaad ayuu ka mid ahaa oo waaweyneyd oo mashaayikhda ahayd ayuu ka mid ahaa, maka ayuu ku dhintay. mashaayikhdiisa waxaa ka mid ahaa Mansuur iyo Sulaymaanu Taymi, iyo waxaa ka mid ahaa talaamiidiisana waxaa ka mid ahaa Sufyaanu Thawri baa ka mid ahaa, Sufyaan ibnu Cuyayna ka mid ahaa, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa ka mid ahaa, Yaxya Alqadaani baa ka mid ahaa, Qutayba iyo Sirusaqdi ayaa ka mid ahaa mashaayikhdii isaga maaragtay wax ka qaadatay fadligiisa dadkii qiray. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa ka mid ahaa, wuxuu yiri awracu man ra'aytu, dadkii aan arkay waxaa ugu waracsanaa oo ugu xalaal miirasho badnaa Fudayl ibnu Ciyaab ayaa ugu maaragtay xalaal miirasho badnaa. Haaruunu Rashiid baa ka mid ahaa dadkii qiray, maa ra'aytu awrac minhu, wax ka waracsan ma arkin buu yiri Fudayl ibnu Ciyaab. Imaamu Nisaa'i baa ka mid ahaa muxadidka weyn,
wuxuu yidhi Fudayl ibn Ciyaad fiqatun ma'mun buu ahaa, waxaa kamida dadkii fadligiisa qiray Fudayl ibn Ciyaad ibn Sacad ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi fiqatan nabiilan faadilan caabidan waarican kahiir alxadiis ayuu ahaa. Se ninka la yidhaahdo Fudayl ibn Ciyaad nin fiqa ah oo weyn oo faadil ah caabid ah warac ah xadiis waris badan ayuu ahaa buu yidhi. Dadkii xujaysan jiray waxaa kamid ahaa oo wax ka wariyey Imaamu Bukhaari baa kamid ahaa, Imaamu Muslim baa kamid ahaa, Abi Daawuud, Tirmidhi, Nasaai aimada waaweyn baa kamid ahayd. Fudayl ibnu Ciyaad oo macnaha bidcada in loo dhawaado dadka ka dheeraynayo, hadalladii uu yidhi qaar kamid a markaan soo qaadno, wuxuu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad uma kor noqonayo laa yartaficu lisaaxibi bidcatin ila allaahi camalun, nin saaxibu bidcada hadduu qofku mar noqdo wax xag ilaahay camalaho ugu kor noqonayo ma jiraan buu yidhi. Waxaa kaluu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad man acaana saaxiba bidcatin faqad acaana calaa hadmi alislaam, ninkii bidci bidcanimadiisa ugu kaalmeeyo wuxuu u kaalmeeyey diinta duminteeda ayuu ninka asaga ayuu u kaalmeeyey buu yidhi. Waxaa kaluu yidhi nadru lmu'mini ila lmu'mini jilaau lqalbi, ninka mu'minka ah ninka mu'minka hadduu fiiriyo qalbigiisa oo faydmo oo mirirka uu ka qaadmo ayay keenaysaa, laakiin ninka fiirintiisa wanadru rajuli ilaa saaxibi lbidca yuurisu lcama buu yidhi, ninka fiirada uu fiiriya nin saaxibu bidca ah indhala-aan bay keenaysaa buu yidhi, dhaxashiinaysaa. waxaa kaluu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad ninkii uu u yimaado nin oo ka shawr dalbo oo markaa uu yidhaahdo ninkan wax ka baran lahaa iyo ninkan diinta ka qaadan lahaa iyo bal ii sheeg nin yahuu ii tilmaan hadduu yidhaahdo, oo markaa asaga uu ka gabood falo ninka asaga ah camalkiisii iyo tusintii ninkaa nin wanaagsan inuu ku hanuuniyo uu ka gabood falo oo mubtadic nin mubtadica uu yidhaahdo ninkan wax ka baro, faqad ghasha alislaam, ninkaa asaga ahoo lala shawray oo la yidhi war wax ii sheeg oo bidciga ninka tusay islaamka nin dhakray waayuu yidhi ninka asaga ah. waxaa kaluu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad lian aakula cinda yahuudiyin wanasraaniyin axabu ilaya min an aakula cinda saaxibi bidca, inaan ku agcuno nin yahuudi ah ama nin nasraani ah agtii inaan wax ku cuno ayaan ka jeclahay buu yidhi inaan nin bidci agtii wax ku cuno, maxaa yeelay cilluu geliyey wuxuu yidhi fa innii idaa akaltu cindahumaa nasraaniga iyo yahuudiga agtooda hadaan wax ku cuno laa yuqtadaa bii liiga dayan mahayo, wa idaa akaltu cinda saaxibi bidca nin saaxibu bidca agtiisa hadaan wax ku cuno iqtadaa bii annaasu bii dadkaa igu dayanayo. marka bidcigii ninkan bidciba maaha nin fiican weeyaho ninka culammada ahaay oo Fudayl ibnu Ciyaad ahaay oo ninka weyn ahaa ayaa la fadhiyey oo asaga wax la cunahayey baa la odhanaya hadhow dadkii baa ku dayanaya, saasaa marka la diidayaa. culammadii islaamka waaweyney saasay uga dhowrsan jirtay bidcada. faqaala wuxuu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad oo kale uxibu an yakuuna baynii wa bayna saaxibi bidca xisnun min xadiid, aniga iyo bidciga dhexdaanada in uu derbi bir agalo ayaan maaragtay aada u jeclahay buu yidhi aniga oo aniga bidci aanan isarkin. waxaa kaluu yidhi wa camalun qaliilun fii sunna khayrun min camalin kahiir fii bidca min camalin fii bidca walow kahiiran, wuxuu yidhi camal yar oo sunno aada ku qabato sunno ku fasho ayaa ka khayr badan camal bidcanimo aada ku samayso haba badnaade. waxaa kaluu yidhi waman jalasa maca saaxibi bidcatin, nin saaxibu bidca ah ninkii la fadhiisto lam yucda alxikma xikma dhanba lama siiyuu yidhi. soomaadaan arkin hadda dad baa waxbaan ka baranaynaa dhahayo waxaan madow ahayn iyo waxaan eber eber ahayn ka dheefi mahayaan, maxaa yeelay marka uu qofku kelimada soo tuurayo haddii qalbigiisu uusan wanaagsanayn oo qalbigiisu uusan toosnayn waxa weeye xigmo ma yeelanayo, hadalkiisu nuurna ma yeelanayo, isagoo mugdi ah kelimadu iyadoo mugdi ahay kasoo haadaysaa qalbigiisa, kanay qalbigiisa ku dhacaysaa madow maahana wax kale u kordhin mayso bal inay faa'iido kale iyo iftiin u kordhisa iska dhaafe waxaan madow ahayn uma kordhinayso. waxaa kaluu yidhi sheekha asagaa ninkiis nin saaxibu bidca la fadhiisto iska jir buu yidhi weliga ha ku degdegin, nin saaxibu bidca nin la fadhiyo culummaba ha ahaado caalimba ha ahaado wuxuu raboba ha ahaade mar haddaad aragto isagoo nin bidca la fadhiyo tuhmaysu yidhi ninkaa iska jiro ka carar, waxba ha ka qaadanin diinna ha ka qaadan hana la fadhiisan weligaana iska ilaali ninka asaga. waxaa kaluu yidhi sheekha asaga wa saaxibu bidcatin laa taamanhu calaa diinik, nin saaxibu bidca ah diintaada ha u aaminin buu yidhi, walaa tushaawirhu fii amrika taladaadana ha kala shawrin walow adduunyaba ha ahaatee, walaa tajlisu hana la fadhiisan fa ina man jalasa ninkii u fadhiistay ilayhi bidci xaggii awrathahu allahu lcama, in dhoolanimo ayuu ilaahay dhexashiiyey can ilxaq uu ka arag dhoolo ayaa ilaahay dhexashiinaya. waa tii kelimadii cabdullaahi ibnu mubaarak taabicigii weynaa
kelimadii laga soo wariyay oo kale maalin dhanba wuxuu u xeeraysanayay baa la yidhi, si uu nin bidci ah xaajo ka dhexayso adduunye ah inuu weydiiyo ayuu maalin dhan yuu u xeeraysanayay, uu raadinayay, wuxuu ka cabsanayaa isagoo la taagan inay dadku arkaan ayuu intaa iska ilaalinayaa. Maxaa yeelay culimmada ninkii bidca lagu tuhmo ama nin bidci isagoo la fadhiya ama isagoo la taagan la arko, culimmadii hore waxba lagama akhrisan jirin, waxna lagama warin jirin, wixiisoo dhanna mutahan buu noqon jiray, nin la tuhmayso oo aan waxba ahayn buu noqon jiray qofku markii lagu arka isagoo bidci agtii taagtaagan. Marka wuxuu yidhi oo kale Fudayl ibnu Ciyaab, waidaa calima allahu min rajulin annahu mubkidun lisaaxibi bidca, ilaahay haduu ku ogaado yidhi qof inuu u caraysan yahay saaxibu bidca, nin ah inuu u caraysan yahay, haduu ilaahay ogaado, rajawtu an yakfira allah lahu wain qalla camaluhu, waxaanba rajaynayaa buu yidhi anugu ilaahay ninkaa inuu u dambi dhaafayo camalkiisuba ha yaraade, kulleyba anugu khayr baan ninkaa u rajaynayaa buu yidhi, fa innii arjuu lahu khayran, khayr unbaan ninkaa u rajaynayaa buu yidhi aakhirkiisa. Maxaa yeelay ninka saaxibu sunnada ah khayr oo dhan ayaa maaragtay loo bandhigaa buu yidhi, ninka saaxibu bidcadana wax camal ah ilaahay xaggii looguma koryeelo, camalkiisuba ha badnaade. Waxaa kaluu yidhi Fudayl ibnu Ciyaab, ina lilaahi caza wajalla malaa'ika, ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig buu qabaa buu yidhi, yatlubuuna xilaqa dikri, meesha dikriga lagu hayo iyo khayrka lagu hayo ayay maaragtay oo xilqooyinka ah ayay dalbayaan malaa'igtaas. Markaasuu wuxuu yidhi fandur maca man yakuunu majlisuk, majliskaaga iyo la fadhigaaga ninka uu noqonaya fiirsuu yidhi, laa yakuunu maca saaxibi bidca, nin saaxibu bidca ah yuusan lafadhiiskaagu weligaa noqon. Maxaa yeelay fa ina allaha tacaala laa yanduru ilayhim, ayaga xaggooda ilaahay ma fiiriyo. Waxaa kaloo yidhi wa calaamatu nifaaq an yaquuma arrajulu wayaqcud maca saaxibi bidca, calaamada munaafiqnimada waxaa ka mid uhuu yidhi in qofku uu kasoo kaco oo uu la fariisto saaxibu bidca, inaad soo la fariisanay ama kasoo kacaya aad aragtid, munaafiqnimaday ka mid tahay buu yidhi. Waxaa kaluu yidhi Fudayl ibnu Ciyaab, waxaan soo gaaray buu yidhi dadkuu u khayr badnaa ayaan soo gaaray, kulligood asxaabu sunna ayay ahaayeen, waxayna ka reebi jireen dadka bidcada asxaabteeda iyo dadka ka reebi jireen ay uga digi jireen dadkii aan soo gaaray. Wuxuu yidhi oo kale, ilaahay wuxuu qabaa addoommo, yuxyii bihim alcibaada waalbilaad, ilaahay uu ku noolaynhayo baldaamaha iyo addoommahaba ilaahay dad uu ku noolaynayo ayuu ilaahay qabaa, wahum asxaabu sunna, dad asxaabu sunna weeye dadka ayada. Warkaasoo dhan oo Fudayl ibnu Ciyaad laga soo wariyey wuxuu ku dhigan yahay kitaabka la yidhaahda xilyatu lawliyaa wa dabaqaatu lasfiya, kitaabka la yidhaahdo ayuu ku dhigan yahay xaafidka abuu nucaym la yidhaahdo, uu leeyahay mujaladka tobnaad, waa toban mujalad, mujaladka sideedaad ayuu maaragtay uu ku dhigan yahay wey hadalka asaga. Wuxuu dhintay abuu nucaymkaas 430 markay ahayd hijrada ayuu dhintay. Sheekha asaga kitaabkiisa ayuu hadalkaas intaa iyada ah oo hadda aan sheegayno iyuu ku soo qaaday wey. Marka dadkii bidcada ka digay oo culimmadii waaweyneyd oo aimada islaamka ahayd kulligood saasay uga digi jireen. Dhibaatooyin badan baa diintan iyo halgan dheer baa diinta islaamka loo soo maray. Maanta oo ay maaragtay ay marayso nabiga hadalkii uu yidhi diintu waxay kusoo baxday qariibnimo, waxayna ku noqon doontaa qariibnimadii markii hore ay kusoo baxday, dadka qariibnimada ka saaro ayaa janno ay usugnaatay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. In maanta gacanta dadka laga bixiyo oo wax been iyo wax khuraafaad oo aan jirin dadka loogu sheekeeyo waa wax aada iyo aada u dhib badan weeye. waxaan isaga digayeena aniga naftayda iyo idinka islaamkaaba in aan maaragtay arrimaha noocaas oo kaleeta aanaad isaga ilaalino, oo caruurtanaba dugsiga meesha ay ka baranayaan, meesha ay cilmiga ka baranayaan inaan kontaroolno, annaga naftanaba inaan iskontaroolno meesha aan diinta ka baranayno, meesha aan cilmiga ka baranayno, nin kasta oo qaaq yiraahdo meel fariista inaanan waxba ka dhagaysanin, in aan u fiirsano dadka kuwa xaqa ku taagan iyo kuwa baadilka ku taagan. maanta waad arkaysaan kooxahan magacyo badanta la yidhaahdo carada qaatay waxa weeye kulligood waxay wadaan xoolo cara kawaa ah, ilaan xoolahaas iyada ah nin beer fasha dadkaa kuma jiro. waad u dhabageli kartaan, waad fiirin kartaan dadkaa maanta waxbaan wadnaa leh oo doolarka iyo timirta iyo balaayada loo ordaayo, hal nin oo beer fasha kuma jiro kulligood. dadkaa soomaalida oo iska baahan oo meesha joogay ahayeen xaggay xoolaha ka keeneen? waxay ka keeneen xoolahaas dad in diinta inay baaba-ado ay kala dhimato, dadku ay kala cararaan rabo, ayaa xoolo soo dhiibaya. markaasaa la leeyahay u geeya dadkaas waxaad maaragtay ku akhrisaan waxaas ku akhriya, la leeyahay oo baatilka ah oo bidcada ah u sheega, waxa iyada ha raacin si ay hadhow isu diriraan oo isu khilaafaan oo balaayo dhexdooda uga talato. ilaan xaqa layskuma khilaafo layskuma diriro, laakiin waxa laysku diriro waa baatilka weeye, waxa laysku diriro dhibaatada keeno baatilka weeye. waxyaalahaasoo kale culimmada aada iyo aada bay nooga digeen, aada iyo aada bay noogu sheegeen.
waxaa kamid ah culimadii nooga digtay sheekh yuusuf bin ismaaciil annabhaani ayaa kamid ahaa markuu ka digayay nimankan masiixiyiinta la yidhaahdo oo dadka dhakra oo khalad dadka u sheego. Waad aragteen baan u malaynaa kuwa soore la dhihi jiray oo waagii hore dadka iskoolaad baan furaynaa meelahan maaragtay dadka lagu daaweeyaan furaynaa dhihi jiray naago marya cadcad madaxa ku wata iyo niman isla jirjiro oo maaragtay masiixiyiina, waxaasoo dhan waxay wadeen waa la ogaaday markii dabadooda la baaray. Waxa weeye waa nimankii dhihi jiray inta ilmaha yaryarka markii loo geeyo nacnac kharaar iyo nacnac macaan bay inta u keenaan ayay waxay dhahayaan nacnacan macaan mataqaan, macaan mataqaan ayaa iskale, nabi ciise iskale bay dhahayaan, nacnacan kharaarna ayaa iskale, maxamed baa iskale, diintiisa saas u kharaar, nabigay ku jeedaan calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatada ayaa naga wadankeena lagu soo hayn jiray labada qolo, kuwan bidcada ahoo maanta joogo iyo kuwaasba isku sibuu sheekh yuusuf bin ismaaciil uga digay. waxaana uu yiri hadalladii uga digay kamid ahaa fayaa ummata alislaami fi ddiini majdukum waqad adraka acdaaukum dalika sirra. ummadda islaamka ahay diintan sharaftiina ku jirta, gaaladii iyo acdaadii islaamka iyo bidcadii iyo balaayadiina way ogaadeen in islaamka maaragtay sharaftiisa iyo qiimihiisa ay diintiisa ku jirto ayay ogaadeen. markaasaa waxa weeye balaayay soo wada direen. waa kan wuxuu yidhi caqaalibuhum dabaad calaykum taxafaduu falaa taxsabuu jamraan atawkum bihi tamraa. wuxuu yidhi hangarallayaashoodii ama dabaqaroofyadoodii sidaa u taqaanaba ayaa korkiina ku soconayuu yidhi. waa waxaan balaayadanay lacagtan iyo basaasni siyaasiyiintan balaayadan ay soo direen weeye ayaa korkiina ku soconaya. falaa taxsabuu jamran dhimbil naar ahay idinkee atawkum idinla yimaadeen tamran timiraha u malaynana halliqin. uu yidhi maanta haddii lagu yidhahdo kaalay diin iga baro kiish timiraan ku siinaya, kaalay diin iga baro kiish bariisaan ku siinaya, $100 baan kuu qoraya, kaalay wax iga baro. diinta iyadoo ah diinta dhibaata loo mari jiray, waa la raadin jiray, waa lagu dhibtoon jiray raadinteeda iyo barashadeeda. kaalay anaa wax ku baraya, waxho waxbaan ku daba wadaa inaynan diin saxa ahayn, nin walba waa iska ogaan karaa, waana arki karaa, laakiin waxaa arkayo ninkii xaq u jeedo, ninkaanse xaq u jeedin. wamaa yadakaru ilaa ulil albaab, dadka ehlu caqliga ah unbaa waansamaya haddii ilaahay uu wax u sheego. ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri qur-aan wacdi nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam, faina dikraa tanfacu lmuminiin, wadakir faina dikraa tanfacu lmuminiin, waani adigu waanada waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ay anfacaysaa. nin aan ehlu xaq ahayn ama ehlu caqli ahayn wixii loo sheega ma gelayaan oo ma maqlayo mana garan karo. ninkii ilaahay hanuun uu doono baa khayrka garan karo, ninkii ilaahay hanuunka uusan la doonina meel daran iyo meel daariyaad unbuu weligii u soconayaa oo laguma kari karo wadada wanaagga. wuxuu yidhi sheekhu wuu sii waday oo wuxuu yidhi waacjabu shay-in muminun fii xisaabihi ghadaa qalbuhu can xuubi khayri lwaraa sifraa. shay waxaa ugu yaab badan buu yidhi nin mu'minnimo ku xisaabtamayo, kaasoo uu ahaaday qalbigiisa maxabada nabiga eber ay ka noqotay, taasaa ugu dhibaato badan buu yidhi. waxaan la yaabayaa uu yidhi nin mu'min baan ahay ah, nabiga maxabadiisana ay qalbigiisa ka tiran tahay, kaasaan la yaabayaa uu yidhi. waad aragteen baan u malaynayaa nin waxaad arkaysaa haddii nabiga magaciisa lasoo qaadaba xanaaq ayaad arkaysaa, nabiga magaciisaba haddii la sheegay ka xanaaqayo. maxaad u malaynaya marka ninkaas haddii diinta oo dhanba ninaan rabin oo diin u jeedin oo diinta inay baaba'da raba inuu yahay, xaqiiqatan bay u muuqanaysaa taa iyada ah. markaasuu caddeeyey oo wuxuu yidhi ulaa'ika wahaabiyatun dalla sacyuhum fadannu radaa khayraan wadannu lhudaa shara. kuwaan idiin sheegahay waxa weeye uu yidhi kuwa wahaabiyada ah waxay u maleeyeen buu yidhi wixii halaaga ahabay khayr u maleeyeen, wixii fiicnaana shar bay u maleeyeen. arrintii baa ku dabagadoontay oo dhinacii khayrka iyo wax laga raadin lahaa bay shar moodeen, dhinacii fidnada iyo balaayada jirtayna khayr bay moodeen oo wadadii bay kusii ordeen. markaasuu wuxuu tilmaamay sida culummada haddana ay isugu dhiririnayaan imaamu shaafici muxuu yahay, kan muxuu yahay, culummadii waaweyneyd oo islaamka ayay kulli wax ka sheegayaan oo ceebeynayaan oo caayayaan, haddana diintii bay rabaan inay ka qaataan. see looga qaadan nin adiga cayda oo gaalnimo ku sheegtay maa diin ka qaadan kartaa. markaasuu wuxuu yidhi wamaa qadu shaahadnaa ximaaran musaabiqaan jawaadan wataysan saabaca laytha wannimra. wamaa qadu hor shaahadnaa ma aanan arkin buu yidhi ximaaran dameer musaabiqan la orotamayo jawaadan faras farastoor ah wataysan orgi ma aanan arkin buu yidhi saabaca laytha wannimra libaax iyo shabeel la legdamayo weriganna ma aanan arkin buu yidhi. haddee waa saas haddaad aragto iyaga waxa weeye waa orgi iyo dameero weeye ayagu yay xisaaban yihiin culummadii waaweyneyd ee diinta noosna soo gaarsiisay. markii loo fiiriyo waxba ma aha iyagu waxay yihiin ma jiraan dameere iyo waxay xisaaban yihiin orgi. markaasay yidhi rabaan culummadii libaaxyada iyo shabeellada ahayd jawaadyada ahayd oo farasdoorada ahayd inay isku dhiriyaan oo annagana kuwaasoo kalaanaha anigana waxbaan sheegi kaasba waxbuu sheegay annaga waxbaan sheegi inay yidhahdaan
marka aqli xumadooda iyo diin la'aantooda ayay ka mid tahay midda ayada. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi ujaahiduhum maa duumtu xayan wain amuut taraktu lahum jayshayni nadmiya wannasra. Ujaahiduhum waan la dagaali buu yidhi maa dumtu xayan intaan ahay mid nool waan la dagaalamayaa buu yidhi nimankaas af iyo adinba waa kula dagaalamaya. Wain amuut haddaan dhinto taraktu lahum jayshayni laba ciidan baan uga tegayaa nadmiya aniga nadmigay kutubadii nadmiga ayadoo shicirka ahaydoon tahay iyo wannasra kutubihii nasriga ahay oo kale oo aan qoray kuwaas ayaa lagu dhagaxyay.